فيلم كان محلق فيلم وترجمه كان محلق وترجمه استوديو فام بروج استوديو فام بروج مقديشو مقديشو مقديشو. Waddankayga aan jeclaa waa dalka India. Run ahaantii waxaa ku nool qoomiyad fara badan, qof walbana hawshiisa waa u gaar. India waxay soo martay dagaal fara badan, dowlad walbo way isku dayday inay faragelin ku samayso balse way ku guuldareysatay. Waxaad ka soo bilowdaa 2010-ka 2011-ka 2012-ka ilaa iyo 2013-ka dagaalku wuu u fara baday balse India cid wax u dhinta ayaa la waayay. Markaas kadib India waxay bilowday in ay burcada nadiifiso. Burcadda markii ay nadiifisay kadib hal qof ayaa meesha ka cararay, waana Sadhu Bhai. Sadhu Bhai wuxuu tagay Malaysia, Bangkok ilaa iyo Shiinaha oo dhammaan. Dhallinyarta ayuu burcadnimo ku beeray. Dhallinyarta dhammaan way soo raaci jireen laakiin hal nin ayaa Sadhu ka soo horjeestay. Ninkaasina waa Baadshaah. Baadshaah wuxuu yimid aabihiisa dembiga laga galay in uu ka gooyo dhallinyarto dhammaanna way ka baqi jireen. Baadshaah nin caadi ah ma aha. Ahay waa jooji veli Baadshaah uu horta adiga nin khatara tahay. Tuugadii waa weyn xarfaanti dhammaa xilfahaad u taagtaan ku dhahay nasligaad ka siibtay xabadna ma rabin anna maanta dhan waa ku dayay ma kaa cabsan. Maalintii laba filin akshan aan fiirsadaa habeenkii waxaan ku dhahay laadarka waxaan arkaa usagoo la waaninayo la dhahay dembiga ha gelin laakiin filanka hadda waa isbedelay. Muga Sadhu soo fargashataa aniga waraagowga igu kacay inaan ku waani hayga sugan ku waani maayo waa ku nabardhaba weliba waa ku kasbayha laakiin intaana ku dilin ka hor waxaan kugu sameynaa adoogaan hortaada ku nabardhaba markaan dilana adigaan kugu soo jeesaa xaad sugaysaan Baadshaah adoogii sii keena studio bambooch Mogadishu. libaaxa si kastood aad shabaq ugu xirtid bisad ma noqonaayo mar haddii uu bannaan ku soo baxana ninka soo ugaarsaday laba ulab ayuu ugaarsanayaa asaga.
Baacha booliski banko kaliya maana macalku windiya ku raadinay aabahayga oo kaliya ay ilaaliyaan dib walba hal ayuu leeyahay halkaasna aniga ayaa keenaya ayuu isku dabooli karaa laakiin xayawaanka hadii uu dhexmoodo muxuu isku daboolayaa fadlan waa idin baryayaa ha la ilaaliyo xuquuqda xayawaanaadka hadda ayay quraacda waajib igu tahay binkii quraacda diyaar u noqda heekaalay abbaay walka noo bilaaw abbaay aniga kushiinka kaala araga usoo hagaajiye abbaay makushu waa soo dhaqay anna beenina ii sheegtay looma baahnay dhaqso quraacda bal hadda abbaay adiga xaal dhinacee u seexatay ii sheeg bal adigoo noo qudbeeno quraacna ma sii jiri maanta adoo qudbeenna quraacna siinoosaaye aniga xuquuqda xayawaanaadka waan dhameeyey marka waxaan rabaa hindii inaan u laabto sidaas ayaan khudbada saaki idinkii doojiyay waxaan rabaa inaad quraacataan abbaay arrintaa maxaa mar hore noogu sheegi weysay oo kadis nooga dhigtay ii sheeg qof jirta matiid walaashay adiga waxaan rabay looma filaa inaad idinka abbaay fiiri annagoo meesha ku dhalanay adaaba naga magac dheereeyo naga magac sareey dadka saa u barata leh waaba kaa yaabanaa hindi ad adagtana waa ka daran tahay walaashay wey kasbatay dadkoo dhan wey si fiican wagdaadii hindii dagdag sii wadanbo say naqa doontaa wey kasii dilan tahay jaw inchal idinku waxaan umadaynayaa waxaad ayaabintiin waa ku salaami waa kaa qaaday laakiin asbaabta ay qoftaan sidaan caan ugu noqotay hadda ayaad arkaysaan bal u kaadiyay idinka wareega aadeenaa isbitaalka ma isleeyihin aan ku weydiiyay adigaadiga subax wanaagsanabaaadhiigkhudbada maanta waxaa noo dhaafta maa inaa dhiig naga qaadid raashinka badan soomoogid caafimaadka ayuu u daranyaa laakiin haddaad dhiig bixisad caafimaad macaan ayaa kusoo galaayo saasaan idin keenay dhiig ma bixinaya anika war dhiigigoo dhan wuu yaala bi positive ma heli kartaa kaas ayaan u baahannahay hay gabdhahay degdega maxaa waay maanta laigu wacan saamare adar anaga maanta waa fiicanaan laakiin adigu waa lagu suuraa hay dhiig kale maligi qaada haddana gabadhay maalin walba dhiigaan beesalaanta ay qaadaysata adin banaanka istaaga dad badanaa hela yaqay adiga shaqadaa shaqaynaysa lacag leed ka heshaa haddaa briig bixiso ducaa hela oo beesi siinayaan bil walba waxaan u shaqeeyaa ani inaan bees hela adinta ay wadaa yaqay adiga way kuu fiican taha taas kamiyaakan dhiig laga qaadaysoosaay wadinsa camal aaaaaaku joogno gabadhay hal liter dhiiga iga soo qaadan hal xaba tufaaxawaa ogaa inaan bi positif ahay adar fiiri sadaqada haddii aad si niyada u baxsato waxaad ku faraxda ayaad helaysaa gabadhayda waxaa sheeg weysid rumiya mase bang ani war umahay waxaa iga daranku saaxiibkayga murugtiisa ay haysaa oo soo saare bangigaana bees uu qaadi maantana waa maalintii la gudi lahay asna taleefoonka ma iga qabanoy waa bayabanahay aha mudane aya ma dhiibi adeer maxaa waan kii waayo brodusarka beesdasuma sheegin gabadhayda warkaa waa rumaystay idinkana aabihin wax ka barta soo ma jeedan aabihin qeyrkuu sameeyey
kuwan ilmu waay maxay ogyihin maxay raacay akha iigaaba gedigedi ahe abaaba ay haddana dhiig kala camal inay maanta wuxuu yidhi operation lagu sameyn rabaa waa ilaa ka waran aniga maskaxdayda ka baxday waa iga dhammaaday an hadda kadib dhiig maahay inaan dhunta lahay waay maanta muxaa keente inaa muusig ku tugsana see wax kaayin iisheeg adiga hortiyo qof ayaa nafsadiisa halis ku jirta waan ku qasbanaa lacagta inaan u helo yaqee bini aadan anaga maa ka jog maxaa bini aadan kale ma jiro miya yaqee fiiriya qofkaas anigoo 10,000 euro u helo ma ka tagaay meeshaan yaqee lacag waa helnay maana wadid hadda meeshaan sidaa tiriishooyinka oo kale maa kuna dheeleenaane soobax yaqee lacagtan 10,000 euro ma dhamo anaa 10,000 euro u helina meeshaan ma ka tagaay adina 10,000 euro ah maa bangi dhamma soo dhaconaa yaqee fiiri waxaan ugu filan damiirta dadka anagoo ka celin damiirka dadka sheekadan waa sheeke igu cusub laakiin dictionarygan ka fiirinaa meeshaana waa in michael jackson loo wacaahan ku dhahdaa You know
saaxiib waxaan odhan gabadhaas madaxiisa ma u samayn markay kuu mahad celin rabto maxaa ugu carabta bal ii sheeg gabadhaas inkale hadda aan inkire waxaan rabaa inaysan ilooyin oo caawo dhan iiga fikirto middaas waa midda aan rabo wuu yimid garabna wuu isiiyey yaa og dibdanba ma u kulmi doonaane babli imi manaysoma adiga la-aanteeda waa noolaan kartaa okay la-aanteed haddaad noolaan kartid adiga dartaadan dunida ugu haajiraaya waa ballan halow yaa isagu walaalo waa kuu soo socdaay anaa kuu imaanayo waa ku baryaa meeshaada ka qaaqiya yaa qoftaa sugaysid ood garabka siisa kuuma soo socotomaymaymay aniga waxaan rabaa hal maalin bisina ila nooleed nimanka noocaas miyihi ay u qaldamay yaa anigaba naagaa saasa ma ihi nin maata waayahe yaaqi kanse wax ku fahansiya dabaalkaaniiti adiga soo marabta hal maalin inaan kula noolaa yaaqi fiiri nolosha sahal ma ahan dhedheeshaasna laguma goyn karo marka waan ku baryaya ani warkayga maqal hal maalin keliya ila noolaa waan ku dhaa yaaqi maxaa kaasi ee halkaas maalin ee kaa codsaday marka ila noolaa shibdhe marka war badnidaada waxaan ka baqoonna inaad ku joogsiso nafta kaa dhacay intan kugu duga ii sheeg nasiibaan leeyahay haddii baan badbaadi dadna dadkay badbaadiyaan laakiin aniga sideedaba hal shuruudaan watan kugu raaci karaa maxaa waaye sharadka aniga waan ku raaca waxaan rabaa haddaad ii samayn weysid ogow adiga cantaadaad igu dilaysaa ninka bablilahayna waa ixaalufiya aniga waan ogolahay waan ku salaamay abaayo waan ku salaamay yariiso markaan waa weynaaday magacaygan ganesha ladhahay ee fadhiis waxaa cuntaa ku keenaya abaay macaan ninkaas ganesha la dhahay taariikhdiisa aad ayay u weyn tahay kaala madax inaga cunto maarataadi hal maalin fursad ayaan haystaa ganayskana oo a ganayskaasoo aa sugal anaga kuu soo wada sheekade ninkan ganaysh la dhahay ma aragtay adigoo kale ahaa sidisdili rabay aniga waan badbaadiyey kadib gurigayga ayaan keenay maxaad isku dili rabtaa ayaan dhaa isagan wuxuu igu yidhi ganacsi walba oon aniga aan qabto waan ku khasaaray sidaas darteeda isku dili rabay waa arka kaas qaabkiisa dabaaldabaalabu ekaay yaq sidaa moodamaa ninkan aabbiis ayaa qayaamay sida babli camalaa hal maalin ayaan soo qabtay aniga waxaan fahansiyey nolosha inay macaan tahay ee u baahan tahay dulqaad iyo samir isagana uu iga ogolaaday mala iyo raashin ii kariyay markaan dhadhamiyey waxaa raashinkaaga aad u macaaya makhaayadaa ku fiicnaa leh makhaayaddii u furtay soo ma aragtid horumarku maanta gaaray nolosha mar walba raaxadeeda ha ku tashan dhibkeedan waa inaad ku tashataa marka ninkaaneeti aniga aan waaniwaanadeeda u qaatay waad aragtaa maanta horumarka uu isaga gaaray adigana waxaa lagaa rabaa inaad aniga warkayga maqashid waad gaaraysaa horumar markaasna nolol raaxa leh waad gelaysaa adiga anaa ku dhahay yaaqay yaaqay ninkaas sidoo raba u noolaan kara maxaa yeele dhibkiisa waa lacag laakiin aniga dhibkeega maskaxda iga dhex gashay adiga waan ku fahmay ninkaaseeta si fudud ayaan wax ku fahansiiyey laakiin adiga waqtiga igu qaadanaysaa fransiiskaaga okay sanamkan muxuu ii sheegaa marka ukaada wax yar waan ku salaamay abaaye yar salaamay jiinis fiiri ninkan jeebsiib ayuu ahaan jiray xaqaasu ku aragta ninkan xirfad qofku u baahan yahay inuu jeebsiibo muddo laba saacadood ayuu meel u taagnaan jiray haddaan ku fahmay adigana waxaad u samaysay qaab oo lacag ku heli karto santr waad ifahantay anigana waxaan dhahay sidaas lee ku shaqayso hadda dadku jeebsiiba iyagaaba jeebka lacag u gelinooya ka waran bal waa ku salaana abaayo yaa waay ninkaane ninkan waa ram gabdhahan ram waa ilma adeertay binkii iyo inkii ayaa la kala dhahaa ram yimi ayaka iska dhaaf maskiinka gabar ayaa qiyaantay jacaylkana way uga baxday wejigiisa dilaarkun saa kuyaanaa lo ogbe yaa maqlaysa hadalka ku hadashay way aflagaadiinay ka waran anigana waxaan ahay nin iyo naag qofay u tashteen oo jeebkiisa la xalufiyaan ahay meeshay isoo dhoweyn lahayn oo weliba laabta ay gelin lahayn dhinaa ram wax walba way hagaagaan isdeji saana iyo aflagaadeynayaan marka nolol maxay ii tara ii sheeg waa isdilaan bisbeswa waa isdilaan adiga miska caradaysaale aniga soo kuuma joogane wax walba anaga kuu qabanaya marka adiga hasaaayaaqbanooni kale ugu dheeleen kuwaana fiira adiga aniga nolosha banooniga ku soo xasuustay nolosha waa banooni oo kaleeto adiga haddii mar lagaa guulaysta nolosha ma naceysaane waxaa la rabaa nolol cusub inaan la imaatid adiga bablo hadduu kaa tagay nolosha miyaad nacaysaane aniga hadda qisaan kaaga sheekeyna nin noloshiisa basketball ay ku ciyaartay kadibna noloshiisa asaga ayaa dib u dhistay ninkaas yaa dhib ku geystana ninkaas seyti isagoo 13 jira ayaa hooydiisii aabbiis ee meeshaas ku dhinteen 30 jir markuu gaarayna isla sanadkaas gudiis abtigiisii eedadiis ay meeshaas ku dhintay habartii dhashay qumayni miis madad ku baabeen isna ma nool yahay intuu jooga kaas anoo isdilinaba gabadhaa gurigeeda keentiyaan ku dhahay kaale arag maasha allah wax igma qab ma leh cunto ayi nooc wax agtay aan leh malnaan ku dhahay waa cunooya meehe waa cabooya kaale arag yaa waa aadana sugbe
qalab wanaagsan fiidnimo wanaagsan sadow waxaan ku weydiinaa maxaa kaloo horumara oo aad qabatay ii sheeg bal aniga nolosheeda saa u badbaadisay ayaan diyaar u ahay dadka kale noloshooda inaan saas u badbaadiyo maxaa kaleeto qabatayna magaaladan jiray saddexan dhiibay saddex noocee dhiibtay hindidan gurigooda sii talyaanigana baastaa sii aad ayaad u fiican tahay maxaa kaloo qabatay hashi gabar hirdin hawaan sii wariya maya laakiin si ulkacmaan ilaa igu soo dhacday amaale wax kaaleesi khalad ma samaynin aniga markii iida igu soo dhacday waa khaadi geedka hoostiisan geey waa ubabiyi maana aniga warkii adiga ay dhahdeen maba dhaafin buuggasbi uu qorayay amaryaaki maanta badan maad iga daysid adiga iga dhaaf warkii iwad xariifow sheekina qorta ma lagu badbaadiy wariya gabadhaha xuqda bini aadankii u doodaya usiya waayne ninkaanayt waa ramraj maxaas naga soo doonay waa la qiyaamay asagoo isdil raba aniga marka bablian soo xasuust aysa dhawaatahe nacallaa kugu yaala inaa isdishid marbino hadda anaa kawkaasiyaaka waran gabartaa bee u sheegay miya waa isdila waa isdila waa isdil awa qamrada qamra maasheene vodkan ka hadlaa sanka maa ka urisaa maxaa adi hay macal dadkaan uriyaa ma fahante beena sheegay dad iga dhintaa dhee maano dad miga dhimani waraa iga tag adiga lacagaad u baahan tahay aniga nijaangan u baahanahay lacag waa tanaa hadda ka bacdin anaad ii shaqaynaysaa aad baan ku gadanahay jidkaas waa jidka lagu dhimanaay jidkanna waa jidka nolosha marka kaa doonta raac adiga marwaka maanta si inta isku dili waaye anaa guriga kumayjaa iska dhaafadi war naga aamus adiga wadogtaa maanta inaa aniga necabahaye fiir adiga nolosha sideedaba waa banooni oo kale marka dadhowdaa si fiican ayaad u arkaysa markaa ka dheertahayna waxba kamaba arkaysidba marka u dhowaa nolosha aniga hadaan saa sameeyo babliya igaga aaraya igas igu dhalana adiga babliya ayaad naceeb u qaaday soo maa naceebkaas badhan iska saar si aan wax u xalina annaka ma fahantay maalin iyo habeen asaan xasuustaa isenku ilooba kaas qof walba noloshiisa xor ayuu u yaa kaal makun haye ninkaan babliya ka soo qaad ee ku ciil baxa deertaa hay annika ma iibe maxasigi arsaasi yaakhi sug adiga annaga baroobole haynaaye adiga indhaha intaa isku qabsata babli ciilka u qabtay dhan soo xasuuso dhaqso soo xasuuso soo xasuuso soo xasuuso soo xasuuso xasuustaa ka kala tegaya wixii lagugu sameeyo dhan soo xasuuso dhaqso si fiican usoo xasuuso babliya waa ii imaada soo ma ah anmihi adiga waxa uwaa shaqaala guriga ka tahay anaad igu shaqaysanaysaa soo ma ah martida markay imaadaan boorsooyinka anaad igu daldalaysaa weliba lacagteedana waad asturaysaa weliba raashiinkooda aniga ayaa karinaya soo maa adii asxaabtaadana shaleemaad aadaysiin soo ma jk bifirli lilof dawi kulligiin waa israaciisiin filan cusub oo fanbarjo soo sartaa fiirsanaysaaaga banaag ma karaabeenno dhibku waxaa keenay taleefonkan oo asxaabtaad aa kula xiriiraysa ballan waxay waa taleefonkan inaad mar dambe adaan arkin oo ku diintid see ku dhacda laakiin saan xanaaq ihaaye hawadu raacay taleefonkii waa iday taleefon leemaho fiir ninkan xanaaqi dhanaaba ka degaye dhib male taleefon waa lagugaa hal maalin aan kula joog xanaaqi dhan ku iloobay haddaan toban maalin kula joogo noloshan jeclaana markaa kula joogi karaa toban meel ma joogaysa aamus idinka ninkaas soo ma jeeda xanaaq ka baxe yaaqi aniga asagoo nolosha jeclaan meel aan u socdo malahan isagaan la jooga runtaba marwo cayaar walbaba macalin ayaa leedahay soo maa baadshaa si degdega hooshaada ku soo afjar jaangii hadda ayaan sahlnay mar dhowna hooshadi waa dhammaanaysaa sanduuq ciidamadiisa ayuu kusoo diray anaan iska ilaalinaya adiga aabahe oo keliya ii ilaale igu haley saxaabkii wax la kuu sheegay maxay imarjisay waa badbaaday qof aniga gadaal igaga maada weligiis ma badbaaday waani salaama daawadayaal waxaad naga fishaanba waa sheekadii
jinka iyo reer akhraadka nasiib wanaag maanta shaaki idiin ma hayna laakiin waxaa idiin haynaa qoraaga weyn oo mar walba soo gudbiyo sheekooyinka reer akhraadka iyo jinka oo marti noogu studio farm rojo soo dhowow mudane markay dadka sheekada samaynayaan waxay tagaan meel jawi degan la ama xeebta oo kale adiga halkee aadaabal jinjaanlaakiin mudane dadka jinka iyo reer akhraadka way ka baqaan adiga sidee ugu qortaa aniga waxaan ugu qoraa dadka may maqlaan laakiin jinyaawaxaa maqla atriisho walbo filinkaaga dhigays inuu xiriiridi ka dhexeeya maxaa ka jiro hoosheeda ah aniga atriishada din jacaylku awura meel ma iga aadaysa anila ila joogaysaa seeba adiga daraktarka wuxuu lamid yahayaa maqlay ninka markabka wadaayo beentood waay daraktar ma aha markab wax wadaayo taxi wax wadaayo diyaara wax wadaayo tugtug wax wadaayo baabuur kale nin wadaayo ka tarbi dhatatug waay tug waay daraktarka waxaasuu sameeya wax aana jirin dadka sarwaayo uu dhiga beesada dadoo jeebka ku jirtawaxaan maqlay maalmahan sheekooyinka aad qoraysa oo jinka iyo reer akhraadka inuu soo dhex galay ninka tuugga ah tug maaha kaas filinka hadda waxaad ku soo dirtay laakiin aniga ninkaas idinkaas tuug agtiina ka ayaa ana agteeda tuug ma ka ah ninkaas nin jinole ah waay tuug waay dhegadish waay indhamurkud waay dibir waay kow ninas uu shaqeeyahay oo tuug ah ee yaalkas dhakhay tuuggii waa dhintii fursad waxaasele asaga booskiisa isku dhaxlo osdong iska dhigo telefon weligiis ma kaaga hanjabi habeen io maalin laakiin ani waxaan dhahay telefonkeygii lixda nambar adi maalleh haddii iga soo wacdid hadda kabacdi hormuudan kugu dacweeya waa lagaa xiraa mudana filinkaaga filinka waa jiraa filinkaas flob kalna maad noqday kana flobsaddexaad okay bay daawadayaal waxaad sugtaan waa filinkii way kugu daashay ii daadaawasho ma yeele lixdiisa lambaran u baahana ninkaan amarsahalo aya waa banyaabis daraktarkii uu dhib banyaabis ma maqasha mudane naag ma wax ku sabuu cusan ninku waaye burcadka wen binyaabis la lahay waaye keng mudalaakiin maxaa rabtaa aya binyaabis aa kula hadlaya xeetaa waraysiga dhiibta ma dhimashaad u xiistay iyo sheekdan kula hadlaya kiri wariya ya kaali aniga maxamed ose anaa ka cabsahaya anima ka cabsahaya wariya haddii dad leedahay oo qori ay leeyihin xabada ugu soo rid tikit haddii leen annaa ka dhiibaa iyo keng oqashi mudala si camal laakiin adi dhimasha ma xiis u qabta burcadka wen binyaabis maasa uhadlosa horta dhegeyso burcad macniis mataqaana adi bur oo la caddeeyi leh waay anigana ciddaanaan ka samaysanahay cidda qofkii ka samaynaysana calanka as u taagan yahay aniga ma ka cabsahay binyaabis a imaado gabadhadii jamkii yaway daraktarka weyn jk bin jambalula bin jamara a soo socdaa marka meelas filin ku jilas rabaa adigana u diyaari sidaa la rabaa dhibaa u arkay wax walbanaa kaa xalinaayo makuu soo dhaafso qoftiana sugaysay waa soo socdaa laakiin gabadhaas inaan oo gacanta soo gelisid suurtagal maaha inaan ku dhahay ani waxaan suurtagal ahayn suurtagal inaan ka dhiga inay shaqadeeda tahay adiga dadka inaad garab siisale laguu waaya maxay tahay afaraan filmaanta afaraa gashata shaqadan aniga sharaftayda ayaa ku jirto filmaan sharaftaada ku xidhayaan ma aaminay yaqi adeerkayso aniga sharaftayda ma ahanne marka la dhegaysanayo maya laakiin micnihiisigii sheegba war aniga yaaciil iga haya ma taqaanaa ninkan jeekey la dhahayo daaragtinimadiisa waxumaba ka jiraanbo maxaa yeeladha filimada wuxuu ka dhigaya filimo cabsi cabsiya caruurta ma ciseynayo naagaha ma sharfaayo siduru ayuu aflaanta u dhigaya ciilkiisa aha inaa cuno iga soo dhow ninkaaseti meeshan ku arko inha kogoosta xataa waan rabaa aniga maxaa yeele filimada siduu rabo ayuu ka yeelanaya marka aniga intaasi maan ficayso annaga tiyaatarada wax badan ayaan ka baranay gabadha sidii loo guursado sida ma aragtay jacaylka loo jalo maxaa waxa ku hadlaysid nadaha musa hay waa kana kawan jeekaysoo baati adiin arkeynin aniga mashaqeemudane goobiyaabay ayaa aniga admaxaratahay anaga waxaan kuu soo aadnay inaan garab ku siino maxaa ma jirina an garab laysayaarabaa xoogaa inaan wada hadalla ani adiga waa kana filinka meeshaga bilaabayo atriishadii atoraa filinkii cusbaay mala sameeyey weydiba ninka filinka falobay dadkii tikitka goosten besod waa loo celiyey atriishadii atoraha ku haray iyagana waa la dhagaxmayey ha biverli atoran rabaa inaan kaa dhiga xaaladaad okay mo adiga filinkaga kabar xaaladiisa siduu yahay filinkaaga godob jaceel black bosterasna biverli filinka la bilaaba baadaa lagu nabar dhabay filinkaas sid le maoho ha anaa ku dhahoyo hadda kabacdi waxaa waaye atriishada anaa kuu keenaa meesha wareeg dhan waa dhaafee maxayeesi ma noqoyayso adiga marka filinkaaga hidasjeki adi khatara tahay kabarna filinkay superhid ayuu noqday idinkana filinkiin macalahay jeki lo jeki filin oo atoray atriishada la turiyey maa superhid noqonaya maxaa waaye adiga filinka ma bala samayn buursameyn dalesba ahay quruxdiisa waa aragteen dadkii dhan waa la isku kax gabalka isagii gabalka isagii aad isku qabsaday kabaran mudan sheekada ii sheeg meesha ku fiicanta si aan kuugu sheego meesha markii arkilaa sheekada sameeha maxaa adoo sheekahayn ma meel raadinoysaaba meesha markii arka sheekada iyada isfurfuray okay sheekada waaba heshaba gabadhaan sheeke ee hayso superhid waa dhaaftay hiday hid superhid ee noqonaya marka anaa ku dhahay sidee hid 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 itus sheekadaas mar hore ayay dhacday waa nin boqora oo gabar jeclaaday waxayna ka dhacday shaadi nagar ma garatay
saaf korkiis ma lagu dhegay meesha tuulo yar ayay ahayd ninkaasna nin dhaymana ayuu ahaa wuxuu u dhisay dadka iskoolaad wuxuu u dhisay isbitaalo wuxuu u dhisay guryo wuxuu u dhisay xataa xarunta talaalka caruurta lagu talaalo ninkaasita nin la heli kara maba ahaanba nin khatara oo ilmaha wuxuu uga fikiraaya ayuu ahaa xataa haweenka ninkaas wuxuu reebtay shaatiga asaga uu xirinayo kaliya iyo hal buushuu daga ka waran fakhiir jacayl galab mafuud maan lahaa adiga sugayaaqay sheekada weli way dhiman tahaan kuwar naga tag aan ku iri xataa magaceeda ayaan kuu sheegi karaa sheekadaas ma rabi heseebay naag walba aniga sheekale mayli maaysa sheekada waxaa la rabaa atoore atiisha ina isku imaadaan aawe waryaha ugu sheekay filinkii aan kuu sheegay maga anan i sheekee iska dhaafa be hostaaga atooraha jis waaye atiriishadana jinni waaye kuwaas jeclaha jecaylkii ederay adoogii camal oo luuqa laisla gelaaya komugambolaaa soo baxa atooraha dhulkaa lagu dhufaa atooraha dhulka malkii lagu dhufta waa xanaaga kamerada koraa lasoo qaadaa dhandhandhawaa dheela maxaa kartaa adiga atooraha dhagax weyna soo qaadaha isagoo gaabanaan ku dhahay ninkana cayd camal u dhin madaxas ugu deedeeha faarax camalas dhagax u tuuraa ka bacdinigacama waa leeyahay seebay sheekadaa ma ogidin miya idinka ana directorka ee dhakab ah la siiha dhulka camal beverly camal filinkiisa kowla dibaa waa lagu istaaga aabba macaan sintee jaahigeeda malaba waay filinkana waa dhammaadaykomidee u bedeshee komida laysba ahay be adiga filim meesheen sameeha anaa kushee doqonnima la dhaha magacee filinka dqonimmaaawada markii jiifta aan doqonnimada soo fikira mudan sheekadaad meeshan inaa ku dubta ma kugu anfacaysaane maxaa meel loo raadiya ninkaa sheeke maba u qornay abo kaamiradii diyaari femkan anaa ku haayaa tuugada ey camalay usoo ordaayan aan ani action ma dhihin beeta ka imaadeen kuwaan iyo sheeg be hay mudan kuwaan kuwii ba bent maku rumayga waaye benta ram gafadii agisoo lagama goynaayeen dhalinyaradan aniga ayaa booliiska u dhiibay anigayna ii soo socdaan hadeertaaneeti sidaan wax yeelaa marka anay ii soo socdaan filinkii aan sameeyo iigaa tuuga ka wejigood waa ka saateed may anay ii socdaan yaa qiso kuma dhihin waraa cedda iyo faaraxa ku jiraan waa kuwasocdaan war waa ka sa aniga waxa yeesu waa kooni bulax dadka hadda nagu imaadan waana dilayaan meesha ka ordasoorda maaanuga ordaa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 
iyaga ku furfur adoo bablow dagaalas iska dhig. Bablow wuxuu ku geystay dhan soo xasuuso. Jirkaagoo dhan awooddiisa soo bixi. War niman ka mid mid u garaaciyaysan kaa fakan inaan ku dhahay. Iska celi! Haddii halaan soo bursa intuuga khatar ahlayaa. Horta ma tuug bibina manihiis. Sida loo dagaalamay ka waran nin jira waay بفير الحمله سكي دغويا وقل هذا لا بس قفيه محاد يقول سمينسي محيته اسبير تدان أود إلى السيسي الرجابس والما لسوع تابابلي عيدن كيادة واحول بيقول سمين أنقعنو قادوا مانتن انترق أنسي حوارك درت هذا واحول بابو قفتان كرامي وضتا ورقفتان عالم ماها وردبك أي دميني برف كان واد لالاليني بيانا برفك ديجي قف هردنا وصوك عيني قف كي سوجي دانا فاريشي كديجي ورقفتانو كالتلمهلو
karaamaan caadi ahayna korkeeda ku jiro qofka hurda waa soo kicine abaay maanta adoo hol fiican qabna raashin ku cunaysaa teeda kale adoo noo yarna wax cunay intee ka keenta maanta xiso darada aniga maanta hoosha aan soo qabto hool kale ma bale iga baahna inaan qabto hoosha akhwata maxay tahay noosha adigu wax ma ogid maskiinka aniga shaqo ayaan u yaala tuuqsanaa jeenisna shaqo ayaan u yaala raamaba kaaga dar maanta niman farahan ka badan ayuu garaacayaan ku dhah aniga wax walbo aan sameeyo sidaas ayay igu hirgalaan marku waxaan rabaa hooshan hool ka weyn in aan qabto aniga maxay yeele waan ku guulaysanayaa ila nasiib ayaan leeyahay soo sidaas maaha walaalay ii sheega aniga hool kale ayaan qabanaya waana ku guulaysanaa ka waramaba way bilowday aniga dhaqaalaha magaalada ayaan wax ka qabanaya koo batroolka ayaan raqiisanaya kadib raashinka ayaan ku xijinaya qamriga oo dhanna magaalada waan ka maaniga fiiri hadda cadow leedahay intee u basanay cadow aan kale yaa kaa celinaya ii sheeg khamriga intaa banaanka celin gurigaaga ka celi marka hore mugul iyo raam guriga ayaa xaflad kuliga nooyinka warane waa run adigaa doqonkaa dhigeena soo fiiri ma dhici karto aniga bay akhlaaqdayda ku dheeldheelayaan maanta tiyaas haddii j k jan camal oo ula dagaal lahayn annaga khamriga dhexdiisa khamri ku cabi lahayn laakiin idaa baxadna gelisno dadkan ayadu ma socelin yaanay ii socdeen bablii dadkeed ma ahayn burcadka weyn ay soo galen bablii baabkeed ma dhammaade burcadka weyn ma aha beledkan soo geli ii sheeg baa isee wax u jiraa balay iyo baashaal beledkan baabkiisa anaga ayaa bilaabay berberatoy miyi beri maan ahay buuflayaho bulle ii beere baabkiisa waa dhammaade busbodka dhaaf baaryo ee beedkaa tartiibu joog mukul khamriga ma isinna bablisan ku iloobo ma isin adiga ha waa hilmaame ilaa iyo hadda waxaan hilmaame malaaka warne ee makhamed wel ma gaarinno sow ii gaara war gabadha noocaanoo kaleeto waa waxa dhallinyarada baabi'inaya mudanadan saandha maxaa waxanaa kusa naaga hadna isku hal waayo kulli markii hal laga bixiyo yaa waayne jankii waa qofta anagu shaqahoonna miya naag maha miya sheekadaasna ay keentatan jankii waa hormuudka dumarka qof ka fiican ayadoo kalena ma laha ma fiirisa wejigeedii qalbigeeda wejigeedana xafidi maaha qalbigeeda ma xafidin ane qoftaas hadda labiska ee wadato isaga muure laakiin saarig banaaris laga keena hadday ay xirato boqoradda indiya ay u ekaanaysaa marka qoftaas boqoradda oholna soo abaabisay hadday ay khamra nagu aragto qalbigeeda ubaxa isuma burburaayo laakiin macalimo qoftaas haddii aragta anagoo khamra caboon waa bisdileebe waa dhimahay bis waaye war naga tag adiga adiga khamrigan isii oo dhahay qoftaasa ku iloobay ma ahane maba cabi lahayn bal laakiin maanta wixii ka dambeyn maba cabay bal fiiri daacadnimadiisa soo beela maaha soo baxa nooda jiliinka baska dheh haddii iida ammaanaysid nagaa kale maxaa u ahaysaa adiga ma waalad adig war nagaa dabeecadoodan ku baraa hal nag haddaa ammaanto naga kale aflagaadiisa isku ka kala daadine ma fahanta hadalkii khamrigna sii ad lab jibisa beednima qabtaa khamriga ma jibin dhalada kalean jibiy dabaaliyaho isoo marinaan ku dhahay saaxiibkay mukul a saaxiib rwaayadda xale aan jilaya qofta ma ku soo dabcayso ma lagayaabo saaxiibkay sekanakad maxaa sababay waxaa sababi niman caddaan iyo madow oo bangi u furanay diida adna ku yeelaysaa dabaaliyo gabdhaha maarashtoo kale su uma see kugaat hadaka qalbigii ku jirine see kugaati labadiinaba anaa idin soo abaabiyey qalbigiin miyaan fahmi waaye okay okay waaye waan ogahay ammaanta inaad necebtahay laakiin maanta inaan ku ammaano iga haysa wakala laaban raam soo daa waxaa haysid quruxdaada iyo jirkaaga inta kale iska dhaafe tintaada qofkii maanta indhaha qaa ku sii waa waa lahay mujada saaxiib dhuunaad lahaa meesha orship naga dheh dabaalio dhibicda isoo cawanaysa fiiri xaafadaan ka waran badanshib jeeke inaan ku maqli maqbaqis meel daran maxaad u fiirisaa may iska caddahay dadka ina ciyaa suuq yihiin dadkoo dhan ciyaa suuq ayay u maleeyaan aamusa sidan maa dadka loola hadlaana idinka maxaadi ku dhacay raam haa macan badan adiga ciyaal suuq ma tihid naagta kooshana nin ayay heshay anigaa ku dhahay waxaan kuu keenay madalka ayaan ka keenay waa barko ka barakeyso saaxibo qabtaan jacaylka ku abuurti leeyaa waana kuu timidan ku dhahay saaxibo caadi ma tihid adiga Darling, go doing a heart and soul.
andeni nuve na roshni nuve le na manzil mala mala me got that da body boy lovely accent love the boy ne yare sida aad la socotiinba gaashaan la balaraaj muddo fara badan ayuuna la soo shaqeeyey sidaa daraaddeed waxaanu ka xunnahay in bucadda gacantooda uu ku dhintay balse booskiisa marno askarigan ayaa noo guuxinaya waxaanuna gaashaan la balaraaj ardaydiisa mana loo baahna tababarkiisiinaa khasaarinno waa waajib na saara inaan ka daba tagno ninka dilkiis ka dambeeya ee badshaa waana ka daba tegi doonaa middaasna waa nagu ballan magacayga gooraa ayaa la dhahaa ma gambado mana gariiro dadkana sidaan ayaan u gowracaa goobtaan imaadana guuxiga ayaa ka yeero geesyaalka joogna gambaradooda ayay qaataan nin gambada miyihi aniga demi haa dhacay saang maahabo baarankayga been ma aha shirkad birima inaan ahay beledkan buugga ugu jiraa boota iska dhaaf lama beri lama beri beledka waa lagaa waayi bootadaada bilaash bilfagore bilfagore abo buuqa badan iska jooji isinkay miixa ka waranhay gobolkan fardhi malaans haddii la tusan qudhaa horreysa toorka dhigaa beenta dhaaf adiga amucuwaa ka saxaasid waa wax meega dhigaaya aniga ay warkiisiya baadna ka waran waan la dhacay aniga beella waaye soo sidaas aha bootadaada caadi ma ahan ku dha atoornima ku nuuri adiga atoor iska noqono ha atoornima ku nuuri daaratinimada iska dhaafaa ku dhahay anaa beredkayga bixiyasiimiya
mudan adiga hindi goorma u laabanaysaane waqtigii jeceshay waa kuwada mudan haddii aad ramraaj filinkaada u dhiibatid waad yaabaysaa xiyaarsu u yaqaana leh feerna wayba ka sii daran tahay baan leeyahay laakiin adiga iga aamusno aamus istaag fay musmar wax kana u danaani sayidadne wariya kana u danaani atoor iga dhigaa deesaan ninka miya wariya shirkadan alikaabiya jooga miixa jooga biverliya jooga dhabiya jooga janjurowa jooga dadkaasan atoor ma ka dhigaane asaa atoor koor mariya miya wariya ana atoor iska dhigaan doon wariga aamusa mayabiiw iga celi horta kale odayo maqaalka ee adiga filimada aad aragta ka tahay ma fiirsa sidooda banaanba tiyaatarada markii la saarana dadka maba galaan ma fiirsanaan raaj iraani filimaantiis wax ma ka sheegi kartaan adiga ii sheeg halxaba xataa beentiisa la fiiri yes jabra iskala filinkaas laga beenaan banaanba wax been ii sheegeeaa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 
baashaa ay burcaddu dhanka argagixi jirtay ayaa maanta kiiska ka aamusay. Sababtuu kiiskan uga aamusay maxay tahay si aan u ogaano waa inaan aadna makaawo kasino ku yaal ayuu aabbihiisa ka shaqayn jiray ninkan baasha la yidhaahdo, wuxuuna u shaqayn jiray saaduu. Saaduu waa meesha ugu badan lacagta ugu soo geli jirtay. saaduuga sidaas looga cabsanayo awoodkama uusan lahaan jirin inuu soo galo maqoon. Victor iyo wiilkiisa weliba naxariis darada dadku u laayi jiray waa johnny. Victor wuxuu ka shaqaysanayay daroogada intii loogu soo qaaday, asagana gabdhaha uu soo dhoofin jiray, balse markaan waxyaabahaas dhan uu ka baxay waxay ishiisa ku dhacday danraaj in uu kasiinoga ka qaato. Dhegeyso adiga, lacagtan si deganaana honkon u geey, sababtoo ah Victor ayaa meeshii mudwaanan qata. iyada baraaj maanta soo igu magacan jirtaan, ii sheega khasladdaas nambarkeeda, ii sheega haddii kale waad dhimanaysaane. 28 19 83. Hadda kadib been cusub samaysa. Wariyaa Johnny, xilligan lacagta soo qaadin waad ogaan kartaa, xilligan bangiga wadan waad ogaan kartaa, xilligan koodka yihiin waad ogaan kartaa. Laakiin waxaa ka xumaa inaad ogaa kari daraaj wiilkiisa markuu hawada soo galaayo.
هدو يمادن عد عد ايو دن جرايا لباحس مقعيسن و بادشاه حوليس قاعد صعود مع ذا إني قوي سلبك ومر ماشي. وريا أجاني وأجيجا عد مسوق اللي كرت أبيجا يحري. إيه هي أجله لكن اللي بحى أجملها. شيك أبا هذا أقام باتشاء عدانا هين وما حرسنا باتشاء يعيارتن بالأبي باتشاء نسوق بقبينا فيكتور ويودا ماتي مركان جوني نويودا ماتي أسنا جباح إيغا يا ماشاك هذا أنا جو حاسس لها قرب ما هي ستيت بس ما أنت وحن أقعد ويل كاجا قرب كاجا دو تاجيني هي إن أقول شقين كرو لباحيك آيات تاهي مرك غرف أذيك أنا ما حاس لأمس أنت وقته والال بريوا دماشي دي لأشي دي مروا البنا قوب قار آيان وقو سمين جرنا حفلة ده بلسي هادا فيكتر إيري يدي سيان جبنا مال أنتي كرنا نماها مركا وحان سمين نماغا قدر باشا ما عادي سن إنو قلال ببدش السيدو قف عبسنا أيو كاليتي لكن ملكي قفك عبس ده الدول أيو لميديا لكن قفك دتك عبس سياه واللي باحي ولا جوني خف قد لي اجين او يسوق لي سلني لا اوم دتنا امرا ودرسا با ها اي كاميرا بالي دتنا غارق سي حكومه ويلكيغا هويداده مركي نولد اني لعق ما ان حفله دانو كلي ان اوغو دغو ما انت انا لعق ايان هيستا لكن ايد ايا ايغا مقايدو دخس دخس ايغي غارسي وريا او باتشاغي شغيس وابح سيكو سيديس وهك عبسد يا رانيا وسخه هاي فكره منك مسؤولي وياي نيكس هدو هاي شد دق غورنا كورنا اديك انا ودي راعيسا ايغم هريست ستاسو اوغو شرك حق لو قبنا اسك انه ما شيغان لكن مر ولبا ميشو تاغو ايو نو شيغيا وخي كسوبخنا وان اركينا
mudan sadu wiilkan waa libaaxayga halkuu libaax ka yahay kuu yaraa ee awowgiisa u bixiyey sababtoo ah toban cunugna geligiisa uu garaaci jiray maalintaas ayuu awowgiisa u bixiyey libaaxayga baadshaha danraaj aniga muddo 20 sano ayaad ii shaqaynaysaa saas darteed ayaan adiga kugu kalsoonahay been ayaa sheegtay haddaad nagu kalsoontaha maxaad noo baartay waa sharcigayga sharciga hadduu kalsooni qoreen wax jira maaha erida aad jooni ku dishi waan kuu qirsanahay inay geesinimo tahay laakiin halkan waxaad ku samaysay waxaan u arkaa kibir laakiin kuguma daysanayo fursad labaad ayaan ku siinayaa ka faa'iidaysa weliga dad fursad maa siin adiga ee waad ku danaysataaye danahaaga ka hadal adigoo raalli ah nin ayaa keenyay waxuu iga keenay konteynar ninkana waxaa iga afduubtay victor ninkaas waxaan rabaa in laysoo qabto waa ii muhiim sababtoo ah konteynarkaas hanti fara badan ayaa igu jirta imisaa ku jirto makaawa inta taala in ka badan intaas in laga baahanahay makaawa ayaad igu reejinaysaa wariya moolasaato waa saamaysa dhalinyaro dhiga hubka baadshaha adigana sidoo kale baadshaha ninka sii daa baadshaha sii daa ninka baadshaha heshiiska waan ogolahay laakiin antony ii keen anigana makaawa ayaan kuu wareejinayaa laakiin khatarteeday leeyahay taas ogow baadshaha khatarka khatarsan lamaba sheegin michael ciyaalkan aad ayay u daacyar yihiin ganacsigeenana wax weyn ayay u yihiin middada kale iyaga ma oga meesha loo wado marka waxaan ku qasbannaa intaysan nagu ogaan inaan dhaqso meeshaan ka bixino oo aan suuqa geyno dhaqso aan iibino aniga waxaan ballan ku soo qaaday ninkan antoni la dhahay inaan meeshaas 10 saac geynayo waa inaan 10 saac geeya maxaa yeelay baadshaha ballantiisa ma beenoodo baadshaha ciyaarta sanadoo aabbaha uu la dheelaayo meesha ugu dambaysa ayay maraysaa khatarteeda ayaana leedahay ogow adar khatarta inaan ka fikirna maaha ee waa inaan ka fikirna mowqifkeena sidii aan ku gaari lahayn baadshaha waad ka baxsatay antoni waad igu soo wareejisay anigana makaawa ayaan macaawin ahaan kugu wareejiyey macaawin ahaan wax uma qaata aniga ee guul ayaan ku qaataa
Master Balraj. Hatli. Waxa warbixin igu soo gaartay ninka la yiraahdo Saado in container hub uu ka soo rarayo magaalada Hong Kong una soo wada dalka India. Madaxda sarana waan u gudbiyay arrinkaas waxaan ka rabaa marka. Adii ciidankaaga ina Hong Kong aadaan. Qasab yahay inaad aado. Doontiisa uu ku qaban karnaa. Taas hore ayaan ugu qasaarnay. Xeebaha Mumbai meeqada kad oo dabiici ayaa ku taala. Hadda ka horna waad u tahay in daroogada laga soo gudbin jiray meeshaas. Marka waqti iska luminin. Way Hatli, haddaan ku dhaqaaqin aanay ciidanka. Mid kale aan ku xusuusiyo. Ila operationkaas oo ku guuleysto ma raba ciidankaaga inaad wax tafaasiil la siiso hawlgalkana ay fahmaan amarkaaga jiro mudane Saadu maadaama Hong Kong aad haminaysay inay gacantaada soo gasho muddo fara badan oo aad heli waysay maanta aniga ayaa gacantaada soo gelinaya maadaama wiilkayga uu dhintay laakiin waxaan kaa rabaa baadshaah asigoo meeda inaad indhaha ii saarto middaas ayaan garabkaaga rabaa waa nin aniga ii shaqeeyo hadday sidaas tahay muxuu makaawa kaaga qaatay taas aana ku sheegaa sababtoo ah antoni asiga ayaa afduubtay si uu makaawa kaa la wareego jes adigaba jes horta kaale maxaa xusuusantiin maanta david wilkins inuu guursanayo bacha adiga adeerkaaga golf ayaa raacaysaa arooskan aadaysaa ninkaas xaggeena qaali ayuu ka yahay teeda kale adiga dadkana waa guursanaane adig maxaa kaa rabay ishagbal wiilkayga xagguu gaarayna ciyaal waay maatare ninkana ciyaala hadduu ciyaal yahay caanaa la siinaya bal ha ooyo waa kas adeer arooska ma runa ha dhammaada anigaa ku xigeen walaal baadshaah wuxuu su'aal arooska david wiilkiisa hadduuna magaalada soo galo bacha kazinoga makaw badronigis ayaa imanaya adigana soo dhawey anay adeerkaagan arooska ayaan aadeynaa okay gorof yaa okay gorof walaalkay gorof wiligis wuu difaac jiray maanta naasigoo difaacaya ayuu dhintay victor maanta kadib inuu sii noolaada ma rabo victor keligiis ma ahaba saaduna qorshaha uu kula jiraa saadu dilkayga muxuu ka rabaana adiga maa qofka u rabi inuu dilo ee waa aniga keena ninka mudanaya saadu wac ma wici mise waan ku dilaya halo walaal baacha waa iga badbaaday war aniga asoo badbaaday isoo wac maa ku dhahay mise markaad dishid kadib isoo wac ayaan ku dhahay adigoon dilan aniga ha isoo wicin ma fahanta hadalkayga xaaraayow dhaqsaaye oo walaal saadu aniga 20-ka sano daacad u ahaa oo xaaskaygii canugayga aan ugu soo tegay ma aniga saas ii gelaya oo ma ninka noocaas aanay u shaqaynaya waa inaan lugeyn ku istagnaa aba meeshu as xukumi jirana waa inaan annaga ka xukunnaa xukunka saan ugu qaadno waa inaan xoogga saarnaa baaba arrinta saas hadday tahay mudane Saadu booska waa in laga beddelaa xukunka uu asaga haya ee maafiyadana waa in laga beddelaa qofkaasina bannaan ma laga raadinaya waa adiga ogow adiga ayaa booskaas buuxinaya marka baadshaah waa nin khatar ah wuxuu dilay wiilkayga mudane Saadu wuxuu kala wareegay makaawo maleysiya hong kong filibiin tokyo eshiyo dhan cid ka xigta male inuu la wareego marka waa inaad raadisaa meel allaale meeshuu gole loolol dhammeeya walaala baahnanbe inaa ciidan badan loo qosaariya ninkaas aniga ku filanaa gogoonaa si adoogiis aniga ha laygu sii daaya halig adowgaaga markaad rabti inaad disho fikir uma baahnee ficil ayuu u baahan yahay waa runtaa ficilkaasna hadda ayaan ku dhaqaaqayaa waanu ku dhammaynayaa awowgii baashaa wuxuu igugu bixiyey sheeke walbaba inaan soo gabagabeeyo oo aana qabiil kaga tegin saas miya Yeah.
soo kuma dhihin sheekad waan dhammaystirayaa doqon baa tahay haddaad yeelladood badbaadi lahayd wacha qofkii madaxiis hoos ka gayay waa uu badbaadayaa laakiin kii madaxiis kor usoo qaaday alo waa badsha waxa kula hadlaya victor sheekadiisa waan soo afjaray garoonka waa faari hadda dheesha waa ani adiga badsha sidaad aniga igu soo gaartid aad ayay u adag tahay maafiyada indha yarta qof aan soo dhaafi male kulligood waan soo laayay si aan xukunkan ula wareega aniga waxaan u soo socda waa xukunkaas inaan kaa xayoobi maxaa yeelay waxaan rabaa adiga inaan kugu daro buugga madow qaybta gangistaryaasha oo godka hoose midaas qadarkaada ma dhamma waan arkaynaa qofku qadarkiisa dhammaan ee qofka kale victor oo dooli camal ayaa dishay anigoo libaxe agteeda mu aniga kolle libax ayaan ahay laakiin waqtiga ayaan u sheegay kooda qofka ah waan kuu soo socdaa saaxiib sdiyaare haddii aad rafilmkan waxaa lagu tarjumaa studio fanpoage ninkan fadhiga waxaanaan u fariisay isagoo meed ah weliba sababtaan ugu fariisay ma taqaani inaan u qudbayaan rabaa qudbadeeda ii dhegaysto fiiri adiga hortaore maaro waa laguu waayey isla weynnaad ku baqday wax walba oo adaa samayn jiray ilmo yar yaraad faraha la gashay saanay kuusoo kaweyen maahanay kusoo fariisay maxaan ku dhahay ilmaanii u wareeji no problem afran walaalkaa beddelkiisa anaa ku joogo asijaasto u fadhiyaa wuu dhintay adeero dhegayso ninkan wuxuu ugu samay doon ku sheegayaabay gabar katarinaldaan isjeclayn usugaa inta u imaadow shumis dhab oqash oqash taasi wuu iska dhacdaa walaalkaaga waxaad cunibaysa hadduu kuu cuni no problem because ma weelahidhegayso ana xanaaqsan iyo gabadhii u tagan dharbaxsho dhagaha uga baxshay ayadana waa dharbaxday intaxna aan kawiyahayd laakiin taas waxaba ka sii dar dhimaashidee inta maqashay ninkan xaskiisan ka wadaa gabadh inuu shumiy aasay inta soo aadinaa ma qabtaan gubay ka waran maxaa yeelo walaalkayga ma rabo in wax liiga yeelo qofkii usoo dhabaadana waa kawyaa weliba waxaa soo baxay nin madax cad oo adoo kaleeta ah asagana waa imaaday arrimaheego wax ka ogaada ma ogtahay markaasaan u digay soo dhabaadaan dhahay ma dhaafina ka warne usugu naftarkiis inyo qabtaan dhulka madaxa u galshaan soo jiidaan ku istaagaan baduujiyan daqiijiyan cajiin camal urah uu siiyey nafti ilaa ay ka baxda waa ku hay lugt aa dilay maqaarxad loo ode qofkan dartiisa wax ulaan jira waakan waa la kabiyey waa dhintay ma noole marka aniga cidlaan taagana waa cidlooda qay ar cidlaan dareema walaalkayga iga jocciyaan kii jocshay magaciisa waxaa la yidhaahdaa badsha badsha waxaan u noolahay waa asaga inaan kawi been maa sheegay waa kawina baasha meeshaan ku arkay maxaa yeel usugaa iga dila walaalkayga cidlow ifadhiisiy marka inaan dhaama waa runtiis yaa yaa soo hab oqashe walaal saadu ah hay midaan ku sheego walaalkaa ninka dila asiga keligiis inuu dila ma rabine adiga xataa inuu ku dila ayuu rabi aniga aniga adiga waa inaan midownaa abartay ma dhalin baasha haddaana violin ka ugu siina vikram hawla containerkaas sida ugu dhaqsiyaha badan indiya leegeeya hadash ciidankaas raacday orod ciidankaas raac khalad waxaad ku gashay sirtan inaad ani iga qariso waadna ku khasaartay middaas ogow ilan adigan saadu ayaad la shaqaysaa wasax baa taas baraawo aadesh baraawo maadaama aad gaashaanlaha u dhammaysay abaal weyn ayaad ii gashay haddana waxaan kaa rabaa booliska inaad ka dhaadhicisid baadshaa inuu dilay gaashaanlahaas kontaynarkiina uu la baxsaday waay mudan
ariga hal waran ku haya dhageyso ninka la dhaa baadshaah ma gacan gelin oo kaliye wax kale lagu sameeyaa jiro maxaa waay waa la ruqsayha halo ay wiilkay maxaa dhacay maalmahan telefoon iyo ma soo dirin mashquul aan ahay hooyo maxaa dhacay wiilkay mashquulkaas guriga dhan ugu ilow siiyay inay maatid maahan hooyo hooshii wax yar ayaa ka dhiman soo gabagabeynaa kadibna ku imaanaa waan ku jeclaa hooyo ambo wiilkay waan ku jeclaa isilaaliya maca salaama halo ariga baadsha aba ana ku haye imaw nuno aywa ku sara mina ipa turo dirtira ninka ipa daay ama baayo ku qasiye abacha aba aniga soo afduubtay muga soo afduubanayne hasku mashquulin san ku soo afduubtay wali ii keenay saaxiibkay ii keenay waxday sabab sababto ah lacagaan ku beegay ariga baadsha adigoo arkaya aabbaha hortaada ku jociha ariga odayga bannaanka usoo baxsha garaynin libaax haddaan shabaq kusoo xirtay ho malayn bisad inuu noqonaya libaaxas markuu shabaqa ka soo baxo qofka ugaarsaday ayuu isagana si fiican ugaarsanaya ugu horeyn waxaan rabaa inaan idin sheego anigii ciidankay inaan operation u tagnay bangkok weerarkaas markaa qaaday gaashaanlaha iyo wiil ciidankiisa waxaa meesha ku dilay baadshaa haddaba awaamiirta dowladda anagoo fulinayna waxaa ballanqaadaynaa baadshaa iyo xulufadiisa inaan xabsigii soo dhigi doonno baadshaa booliiska bangkok kaliya maanay macala kuubanba ay ku raadinayaan dhib walba xal ayuu leeyahay adinka abbeyga kaliya ilaaliye dhibkan aniga ayaa xalinaya ma ciidankeenna qaar ka tirsan ayaa saadoo gacansaar lala ii sheeg bal waa arrin lala yaabo been ayuu sheegay weliba wuxuu ugu tilmaamay gaashaalaha in aniga gacanteeda ku diray dembigaas ayuu dusha iga saaray taliye adiga tuugada aad feelkooda ii soo gudbisay in ka badan ayaan dilay saadoo qabashadiisa iyadoo tallaabyaar igaga dhimanta iyo aadeesh ninka la yidhaahda dembi been aad dusha iga saaray ayagoo weliba u go'ay aniga adiga waan ku aaminsanahay waana kugu kalsoonahay balse dowladda sideen uga dhaadhiciyaa arrinkan ii sheeg bal middeeda kale adeesh waxa uu guursan rabaa gabadhaan aniga abti u ahay aabbaheedna cadow ayaan isku nahay oo waan isdirirsannahay haddii aan arrinkaas ula hortagana khalad ayuu ii fahmayaa laakiin aniga adeesh midaan dhaafaaya ma ahan waan qabanayaa gacanta may taliya adeesh dili mayna maxaa yeelle saaduu ninka la yidhahda adeesh ayuu noo soo adeegsaday suu annaga noo baabi'in laakiin annaga qorsho waxaan samaynaynaa adeesh aanu adeegsanayna saaduu suu baabi'in meeshaasna wax ku badbaada gabadhaad abtiga u tahay mustaqbalkeeda sidee la aniga hal qorshaan hayaa taliya iyadoo booliiska qof cadow kugu ah aysan ku jirin ayaan haddana waxaan ku kalsoonayaa hawshaada inaad qabsan karto waana oga middaas mahadsane taliye gabadhaad abtigu tahay intay joogtaa minaar baadshaana sidaas ayuu asxaabtiisa ku watay itaaliya ayuu aaday gabadhana isagoon ogeyn ayuu jeclaaday kaararka walaashay aabbuse ma qurux badno kaarar kale mar qurxinin gabadheeda arooska oo dhanaa la qurxiyey aabba hooyo ayaa soo wacday waxay tiri aroos ka hor xagga inaan ku baashaala ayaan rabaa gabartay habataantay waxna lagaa jilad hindiyaba dalxiis aade anagi taasaanba la yaabanaayba gabartay adigana shoobinkaagii alaabtaada diyaarsi hindiyaanba arooskan ku dhiganaynaa fikirkana iska dhaaf walaashay annaga arooskaaga mashquul kuna adigana meel kalaa ku mashquulsantaa maxaa kugu dhacay gabadhay gabar walba xaaladdaa markay gasha aaday u fikirtaa marka iska dhaafa iska fikirtay waayo ehelkeed iyo kharaabadeed oo dhanay ka tagaysaa makastii رام
حقيقتي رام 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 يا غرارو جانكي لا انت ما بشي تقبل يومي رام Love you too. Hey, butte na, thali butte katte na, nuvu na kona chunoduro. Obanti pulla janki, janki, nikanta diku denki, denki. Chalo, chalo na to vache. Rent a key, but the bullet ಅರೋ
soo fiiri walaalkayga askari waay niman askari ahaana gabadhiisi ma ogolaanayo bacaawiyo meeshaan la tagnaanne maxaa jacaylkayga ma askarinimo lagu xiraa hadduu ogaado isaga inaad adiga meeshaan askari keen ka war haddii la ogaado ka soo nala lagu waa arya hooy adna waxaa jaalaati ma waysi askari abu joogay tuug maxaa ka doontay adna i fiiri meesha soori iyo gadaalba askari ayaa jooga marka warkaan anaa galaaya galrumiga anaa gadaay kuli aan ku dhahay askar leh waay seeriga disiyaar safka yoro kasoo galaaya adna waxbaaka murgin gal adig waxbaa ka baqan adeer aniga jangi jacaylkeeda dan ku guuleystay isagana qalbigiisa inaan dego ku guuleysanaa hadii ciyaartanaan ku guuleysto waa okay anagan tigidkeena waa diyaar kulli adi la isku raacay anma kisiya kulligana nabada indina geeya maanta waxaan waddanka indiya u diray 2,000 kilogram oo ah budada qaraxa laga sameeyo waxaan rabaa magaalooyinka kale ah bombay kalkata haydarabad inay noqoto sidii afghanistan oon xasilooni ka jirin anagana middaas ayay danteyda ku jirtaa sababtoo ah hadday meesha sidaa noqoto cid ganacsi ka qabanaysa ma jirto waxaa ka soconaa oo keliya ganacsigayga kadibna lacagta 4 dhinac ayay noogu soo hoobanaysaa oo waxaan noqonaynaa dad lacag leh laakiin walaal waxaan ka faa'iidaynaa nosheed balaayiin ayaan ka faa'iidaynaa balaayiin ah howlgalkeen ugu horreeyo way noo cayiman tahay waxaana noogu horreeyo nin walaalkeenna oo annaga nala shaqeeyo oo adish la yidhaaho waxaan la tegaysan magaalada bombay adigtow qof walba booskiisa tago kakaka gambaleelka uu yeeray na kecbal kayaaq istaaga gambaleelka yeer maqlus marka adigan maxay tahay meesha aad jiftid war waqtiga jimka ayaa la joogaa kaka gurigeena ma joognie waana wareeriyanku waan xabsi maan ku jirnaa firimbi ayaa raysoo kaca lagu dhaa ammaan jabsadayaaqe meeshaan aan karora naga tagaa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 a
qaaliga wuxuu igu dhahay haddaad guursata raaxa galaysa maxaan raaxa galaa ordan ba aroos ku dhamaystaymaxaa kugu dhacayna adiga inaa lagu dila maa rabtaawaaya lagu dila markaas isbatoore cabdiruus waa kanaa isbatoore faarax agshey isbatoore dooli anita miy maqlosaa tiina adigana miy maqlosaa faybursik miy maqlosaa haloha waayahay waay akhbaar waxaan idii hayaa maanta inisno imaanayo gaashaan la sare weliba annagoo dhan isla kormeera idinkoo dhanna inaa isdiyaarisiina ligi raba haddaba diyaar garo waa imaaday waana soo gale waa ku salaami walaalkay xalayaan imaaday mowtahay adna waa hurdaysa walaalka dhibinaanqasdays waxdii markii aalmiitada la aadanaysa
نين هذه أري درسلت ما كان كوكيني لها مي حجوجا ليلو فجوجا فرق شيء حجوجا هلا استن هذه وواش ميا أواس عليها حجوجا كنا سوق هذا إذا وسوق هذا وعاقم كده كرتون ده ويجي سوسي أجي فيري بادي ويجي لي سحمر ججبي حمر وانا لسكو فوري سوكي نع الله كوكو طال كم ملكي قول ساس إيمانك ما كاكا إيمانك الله كاسيمي إيقا بضا كان ويجي لي سمر ويحلي إيقا بضا قد كحبضا لنتي الأخي المسوك دي للربا ها رياهوي بان انتي شاكي كرتيت واشاكتي بوف أضوغا كوين بان تيس عشاكي مبنان كوباح تضغطن وريك سمي قري هوا نيقان وات صوت تضغطن وريك سمي كلها حاسد مدريسة انسكو ايقا سيس روا ودنا استاجي ادني انتينكو اروسي لهاي انو قروا يا ايرونا لي هذا نصيب لا او فامي لهاش سعدان بناكا كتوك سرها انا قبلاش انو كوكوري سجبر الا عاق اسكو كان ده وريا اني اخو حدد من جدد ميا تم الا ما نغا صف اي وجري ور هرت اريك ادير كعب سيس يعني نين كان ما كعب سيس صوت انا قاسي اخو خيل يا محباي هدان كبتي سجدني بينا او شيء كان عني ما دافا يا ان قداي ماشي لرب على طب ايريغيسو ولاك ما حسس ولا هذا انا ديغا ولالكا مركز اي باسا ادو ادغيسيس يعني ما قايلينو شمي قالس مركز اي بوقتي اي قالس كان واي وجيجيدا ما كوجيجيدا وريا هو ولالكا اني بام كو شيغاي خيري ذات سيغا بادي وا كوجيجيدا عاد ما كوجيجيدا عنا واس كوجيجيدا دكلام وا كوجيجيدا خوف انا ما حاول دلتان كان ماشان كويس ما يا كوانا وحي وجيجيدا عسكري نمد السديس كو في عنيا نقدا نينك او خلموت او سو خلن اديغا كار وحال عرك جري لوف يو فرانتي يو حلو خرج جري حتى نين كان جاب عسكري يسكو سو خرج عسكر تاتي عركان انا محلي دا متكسي يعني انت محلو في فورو كار كاروس كالوس كدو غاسو يا محجرة ابتيجي وحسلاي كار كا ياسو داوا عي ادمو شيقين لك تأمان كو دباكن او إلا هوشان ادقا سميه ميها ها ولالكي انا سان اخري سيباي وحدان وا دياري واي ماغي ايغا ان هان غاشان لاهي اي صحيح ايغا ابي وحاصن انا كجوجي صحيح اي وحاص اديغا اشيغو سيت اي وح اف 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 لا داهي دان والله دافي هدي كار اروسكي اروسد جلوس ايجاباي دلايان موغيدو اديغا ساسا اموس وريا ادوغي انا دبوس كوغو سوكوري اسكاري اسكاديغي وحاس اسلاي جبرتيسا ماكي اد اروستيد ادغينا جبرتو واخو تريسيد جبرتينا واخو ترتيت اسكادافي ادغو واخ مي اسكو ترين وريا سامانين كوتاي سروال لاغستنين ما لوغو نخدو ولا شي اي ماك كعد ما هي هايا ولا حاول ولا له ناك نينك نين واسيا نينك اسنوخا كان نين ميا اي شيخ وحاس يا خمال سين وخيلي افا وخيلي نين مال اف برابا يدمن حتى اوكشا نخ امبيا سخ امبيا نو موتا كامبي تخوتو تامبي لكن غتا كي مروتا كامبي غاي بولا ساوي كرفيا يا غبداي ادوغا وابو جيدا انس بدلين او نينك اسرو انس كوكو دراي غبداي ما لغيا با صاحبك انس بدل تاس مكو كلسونتا يا ها اون كو كلسون هاي رام راج عليغا يمكن وانا واشتي امغو ما حتى شوشو دان لشيغا انا وحاليغي شيغو اوكي اوكي واقل واقل لنس دي مليون ونغا اهم صديقان هاي ايدي قيسو انا لعقتي واشم مليون شم ولا شيء كون اضابك في عم بايمانا لا ذاي شنت مليون بها دي في الليسي وكو كينا اسلقابتن كو كينا واسب سلامي kala jilin ma qabtaa ninka unuk 8 milyan ka dhameeyay 5 milyan ma hadduu lahadin waa lagu dheeshay aniga oo dhawna xasaar ma qabsoon daro kuri de marwaaniga warunta hooyo waa wara wiilkay maxay u sheegaysanay maaneysid kidi sayay iga dhigtay hooyo xariiq surprise inaan kaaga dhigo wiilkay yaa waa wiilkan saaxiibkayga wiil sheegay soo xawaysta aniga rashiya yaani soo diyaarnaa ganacsi cusub ah wiil ma fahmin qorshaha nikaahan ku dhaa hooyo اني شكلها مو فهموي قرشه النكاح هوي ميقو كو كيكرا ايشك بل انت اسمع وحينا خرجك ماشي كاغلا انا اوغاتيت واي شرحات دي ددك عيارا انا اوغاتيت الله النكاح اراسك دوسا ان قرشريا وابل مر بهدي نكاح دي ناس اراسك انك در لها ساسميا واي هي خرجك اراسك غلا حق لك كينا خرجك غشان لها دي باينه هوي مزن غشان لها ما دان او اراسك انا بتيس انت كغاد هيسيت ويجرك انا انت كوز مرانو او اراسك كون شرح لها هنا ساسا في عموته يس عبد حتكين جامد انا وضع هاي ويلك اتصل هذيك هذا الترك ما جونا واك إياك ما يم وانكو سلام نين كان أكرا وخليثن أنا أكو باهم واكو سلامي عرت سلامت إيقا خات وانكا قاد هاي تيدك على قاشان لك عنيريس أنيقا واي أروسكا وحالو حلساري أنيقا واي خرشك مقلاي وحان ربا إنا دبل أقادتي شيكادن أني أديقا نوو إكاتو هدي لعلا شرحات سبب سببتو أنا كو شيكا شرحات دي طبن إشان أي تاي لباتنا ديسا شن إشان أكال غادينا هدي صدن أي تاي ناقا هدي لايان أفتنا دي شن إشان أكال غادينا هنقوري قال لعنايو لحظاً قد سياسي ديتنا دي طبعاً إيه طبعاً كالخاذ هنا هذه الحاصل وعيها شيس إيه طبعاً أكو دري
شن أنا خاذها شن أذا خاذيسا وإذا بدرنت هم قبل يرر استاذ وذوين أن حشونين آياتا وخيانو الله وليبا وريا قاشان لا تقعير أوتا أدد خياني سميا ورمالسع تعروس كسي سب وحا أدعي ذاتك راشينك وعنا ما هاني أم الدعيان ذاتك النيكي عدنو حضرتا ذاتك الدعيان هاي إنا الدعاء الكور إستاقو تاسم ماها مد أن كاي يلاي يعني وحن قلنا لها خيانات أكو سعجد إسكرنا في أن قلنا قفين آياتا ويال آياتا إسكو حشو حش فيري مد ذاتك الوابك وعينو محدي ووسي خسلسا إيشاك أدن كل هذا وريا فيري قاشان لها اللي قوع قيانو لا ما دعوينا يعني ايه اوصل نفس الكيس اللي مو قاشان لها عبرك الاشياء ادر قاشان له ادر قاشان راله وكبر يا قلب انقل راله ما هذه خلط مقرم هذه واجبات كاكا سفيعة وقودة تباريو فيري ننك ننكا واكيال يعني كوده عروس كدن خشي سدن اصال بيبي هذه نميت اقو انا قاشان لها اهي ايقا قابن المعنى سفيعة دو شخيصة مقا عهلي مقا ايقا وانا ايلا لسا ننكا نوكو فانسينا اي اما وفانسية هاي من لامكي اما صندق اياكي نميزو قد ايها مرتا عروس كان وحي انكو وحيل ساري كلسون انكو خضوه مركا عروس كان اني عيبك اما دبرو عروس كان انو دعنا برو ما اي معنى عروس كان عروس وينوه سفي عنو ودعا عنو له سودواو صاحب كيت سودواو وادواي وادواي مرفايو ايه عروس وين او قطر احد بدك تبير بو هي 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 مش حردان من منك دي واك انا اراسك قربان لا تمام مدفعا انت وقمص محاوي عشان لو قمدي سلق روسه صواريخ من ذا واجب اسوي يا الفرحه ده ماشي كنت وقت السياره بتاعنا ذيك اي انا كان اقول لك اراسك مياه هذا متي اسوق بقى على وش هذا ولا تهي ولا ما عمرنا سر انه استعمال لكن مش هيك يعني احنا كان كفتن كبا اسكجرا ما اراسك والله كفتن ما سوى هي سو قال سو دوال سو دوال اراسك ارتكو اراس واي ويلكي جورتس اروسانو حلو بايا انا فالو فيريو مقدميا عدان مي ابي عدي مقدك هذا اللي يقول عروسك هذا اللي جيت ما صنع امك هناك مقدلي مر غوري هسه تسدين تحت مقدي لو غوري غورك هدي دق دق غورتين اذن كلي خساره نتا بين من شيغاي لكن وحواي غورك ان لو دعيو عروسك لو دعيو عروس دن لو دعيو انو كان ان دعيس انا واي اذن كان ادعيستين على كان فين كان مكسون بدح امك مرتين انا ولي بو حاني ديمن ايش دورك عروسك اذن كو كان ان عروس ما دعايو ان شاء الله دورا اي محل سوقد اتشيغو سمحاوات سوقو يا ايش دورك سيوا يا اخوان سوقد كرا سوقد انه اي كان عروس قد دعاي اي اسوي رتي اسوي سيوا يا اخي ساعدنا وسعدا جبرت الله وضعه لما تكون انا اسكن نكاح هيدونا نين اناك هين خبس ما قو جيدكن ادني كا عندك صار ادني جيدكن هتسكن قدما اسكي الالي نسيوا هدب هتس دعاني وبابا ان قد هاي سيوا warle ma sheegay ilma miya kan geedka markii sidii ma dhacay fiiri ana barowe aad ila raba arag ana ku tusay in isdhiin inaan ku tusay kama badacay ya aburala an ingaft aburala aburala laakin adeer maxaa loo ku kuura asaga aniga wuxuu yiraahdaa duu geedka ka dhaawac dhimanaan kan haduu dhimanaa maana yicin karnaada ma bal xili kar marlamaad ana ku xiliya fiiri ani ya waxii khaa wa ka sana alo bangaye qashe ama ummati takiba wili yar alaan aniga arooska uma iimaanin qaabka arooska loo shaqeynayo iyo dadka ka shaqeynayo inaan ogaado uma iimaan ee aroos aniga aan qabo kala waayo sharaxaadda wiilkayga u daay idinka iska baashaal maasad walaashayda anaga wasaasa ku dhashanay sharaxaadda aan wiilashan u dhaafna anagana iska baashaalno waqtina gabadheedi aan jeclaay gabadheedi waa ram hooyadiis waan ku salaam hooyo waa ka qaad gabadheedi farxad ku noolo ram gabar sidaan u qurux badan goorma gurigeyga keenaysan hooyo hadda kaash isla hadan gud geysanaa okay mo معنا كفتر انك ولا والله كفت مكر وقتي اراس انا عيارت اوغو ريس غورغو واد كسو غشي لكن وحن كبقى انا كو غوليسن وي سدا ديغا جانس اوغو هري ان هلن كو دهران ديشيد كبلا بار اديغا كعب سنيدنا كلا فوغين كرت ما لو الله با انسي عمل هه حتى انا كبرتي اراسك ما كو كنت سيرتا اديغ الجن ما قطا بابا هذيك ماشي اراس امي ما اراس كنا بربريان ما ده ما فهمت هذا الكلام اراس كنا بربريا هيا لو قفتان جعلنا نغ دخي ايدان ربا مركي انان اراس كيد بر يا يا رب بربريا ما هي وحا واك استوير انك وحا كادلين اراسك معنا سي وبناكس سي لو قبل سي يو لو قول اساس ما يا هذا دانا يو هذا واك خطر صناعي يا مد هذا كل هذين واسكي ما نه ورا واك قسميا تاس مال روح قرش في عنا الروح ان لكنه ساس واي وحن ساسك صعنا قال وحول بني كان وابوكي يعني
kooxde waay maya waxa way kooxdo walaa waa hees fiicna meesha laga qaada hees amaana la tumaada waxa ka cabsii waxa qariima meesha yalo kulina isku kooxnaani waa la wada ogyahay adeer tan group kumii haa isla annaka leeyo haa wax salaam group cusub kale idinka baashan ku jeelo si maya maamad waxa ka cabsana oo naku waxaan ka fikireen gabadha ma arkina si loo baxsa lahay oo loo fakar lahay waxa anigu group leenahay mugtahay gabadheeda xaqee u wadiin idinka maya meel kale ma la wada goobta arooska si loo keenna aan ka fikirna saas waa haa macnaa ma farti bax wax ma ogmiyo maxaanan ogeyn aniga maya macnaa waxa waa aad abti waa isku dadasan abti qofta lacagta laga qaadanay ma hadana qorsho waydiine waa qaldamay raal noqon haa gabadheeda janki saariyaash walaal keenna banaanka saariyaash baa kala abti fudayd badan inay fashil inay ka warnaado ana maxay u eedaysa aad inta dhanba inay wada group ka yihiin group madax ay igilisa aan waa shay ino saas leeyahay barnaamij kan xig maxawaad ino shaqba barnaamij kan xig wax waa hal ri'a loo baahan yahay ri'a haa tali sidoo qorshe ugu degnaa guriga waan joogaa waxaan u baahanahay arooska inaan joojiyo waa inaan hal ri'a helaa waan ku fahmay ridaas iyo noqon doonaa wiligaaba ganfuurka ii taag bini aadam ani bini aadanan ahay khamra caba laakiin adiga dhiiggeega ku shaqaysoosa anina dhiiggee cabee miya dhilmaanyo maa tahay waaye yaa seedi waa beerar yiri walaasha xataa miigu xishmee yezid miya waryaa ninkii walaasha qabo adas ku sigi laakiin walaasha ay adibi min yaqaan ati orgiyaan hel meeshaan ri'i ka raadinayna asan ku shaqaynayna gal no gal Juji Valentin certa radik ma ku soo kelten aroos kan rabina saay maya igar kee saaf shikan hada koor ma hasmeen haye ya shishida ee shirka maxabaay maxalag sameey waay meshan kusigaana maxabaay isheega saadin waa mashinki riyada waay mashinki riyada ah mashinki ajinka shida mashinki sint shida maqan waxa sameey nin qatar ah sameey mashinki riyada la qofku waa lagu fadhiisinaya hay markuu qofku ku fadhiisto wuxuu ku riyoonaa qofku jecel yahay ama qofku naciib yahay qofka soo istaaga markaas uu ku fardi baxaa wuxuu rabuq dhahaa ha qofku ku jiraa ka warran laakin ka soo dadka cuqdada ka yareena wuxuu soo saari kursigan dadku markay ku fadhiistaan way riyoonaan markay riyoodaan way fardi baxaan si uu dhikr uu dibna dhikrada ku dhaca waa dhimana qofka been ma sheeg saaxiib ha marka inta qofka dhiman lahay kursigaana la soo saaray si dadka murugta lagu kala yareeyo kursigan arkiis caan u noqday filna xitaa lagu keenay filinka magaciis maaha godob jecel ha godob jecel marka china arkeen kursigan koobiye ka sameysteen dadkii dhun waa la wada mahdiyan ku dhaawa kursiga sabar hidoo noqday marka kursigan qofka ku fadhiisto waxa waa qofku naciib yahay aka riyo wacad goosana asna qalbiga uu qaboobay murugtana waa dhaafaysa okay noqola okay maho oktoga kursigan hal mar miligu fadhiisiga inaan rabaa inaan ka cas goostay yaa waa ninka aka cad goosanays gaashaan loo gandi helo waa ku tuga kursiga igu fadhiisi aan ka arsade ya akhi kursigan ma lagu aamini karaa inaga dhaaf waa ku tuga saaxibkan miyo almar okay okay riyada waa garee haye kursiga waa lagu fadhiisina laakiin qofka riyada aad ku qaadatay ha u sheegin arintan kadibna hadaa u sheegto kabar bar riyada marka waxa u sheegi kartaa oo kaliya inta qofood oo kula ogriyada kursiga macnaha ahay dadkaas u sheegi kartaa marka soo kacisidna heesa laga rabaa ba oo aqaadid sale heesta laga rabaa isagbe sankale ha itaagine Soomaaliya ka badane akadaba sankale way anfaad diyaaran ahay boo igu fadhiisi almar kursiga waa ku tuugay ha fadhiisa dowla dowla okay way riya wacan yahay hay hay inta hasku qabo sankale soo xasuuso qofka ka xanaaji sankale ha itaagine wajigiisa soo dhaway zoom saaro tabacdin ya kha gambalalka waa yare ka habeenka dhan ayuu isku daldalay khabro subaxdan walaalkay ku qeyqeylinay dadka waa dhigo kan goormo toosane faymus mar jim usocota maxajira caadila waa maxariim ku jiri miha ramu xasiri riya ku jirta caadi waa laakiin suga istijaab ya riya din ku jiri in kala hadda ogaa Super me kole wata ha kana batman ha Mr. Nunugo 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 ya so dawo
kusudo qol kariya sheekho adniya ahad jodri gariya kan jodri ay jidan daraa khaatis amara wala bisati ba adiga wali wax ma dan arkin hadda ayaa si fiican u arkay sajelinka an caadiga ahayn aba wax walba wala go soo hormarina ahay laakin meshan intan jooga ani qolkan ma taqaana qol kariyad ayaa leeyahay aba wax walba haday ku bilaabayeen dadkan waa dadka riyada ku macayn ha ak nin kan yaa marka aniga dadkan maxajira meesha ugu imaadeen ilaa hadda aniga tuugni ma leh nin kan waa qolka atorihi saaba ha atorihi soo way qolka riya ahay suuq baadi ki gadabta ka galeen ku sheegay ha kan gadabta ka galay aw he waa kasa asteedige way naftas i kani gaashan la way inaan ka argostan daba maxad suugay saaxadaba shabde ninka ka argos way wariya waxa xaliyosa abi ibane day day akhwani abi ibane wariya saaxada maal imaada meshan ma qasaa way fiiri baadi fiir saaxada shabde wariya baawi aniga saaxadi qalis booyis man ku wariya amusan ku raa amusan ku hey naftada hey adba hey wariya adan ku dane hooyo calooshaada fiiriyan ku marba wax ogmi ii sheegbe war gurigaan si uu imid hunguri ma la cunaayo biyo ma la cabaayo waxaan san iska dhaafe biyo xataa cawoogiisi hunguri cunoogiisa habeenkii isheeda madamuuji ma seexdo halahaasdan adaan ku xishmeeyay laakiin maanta wixii ka dambeeya xishmad ma jirto allaabadaad khadidan kuula qaada in dhahanka la baxa faarabuuta waaxid ad maa xishmada ka tegay wariya walaashaana marabo intaan ka baxa aniga haddii rag tahay oo ciidan aad leday cari joojiyan wariya walaashaya walaashaya ma gacdaa ugu jiida naay warideeya ideeya ninka iska celiye warideeya ideeya wariya hoy aniga ma adii gootee farabuuta waxa ta marawo soo deeyo soo socaan ku dhahay in soo deeyo soo deeyo waxa qadi idiga farabuuta aan celiye digaso bima dagaal ugu galay ma waan tahay war aniga nan riyo hoy la dagaal ugu galay run war adiga dabaalata iska dhaafan ord baxad qam suub soo maani adii aniga ma dhamo qiyama habeen imaan leh runta way sabadi xume ah wir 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 isoo qabtay isoo qabtay hadalah wa darsadi be mujaddid isfalay walaal aninka wa kacabsooya seela 60 looma baahna sis wax waaday mujaddid miya baawga naga tagay cudur maskaxda ku dhacaan ninkan ku dhacayna aqaan cudurkaas waxa la yiraahdaa shafis an shafoos ha qofka markii cudurada ku badato ay u arurto oo cabarmo san ayuu noqdaa waafirti raxa wuxuu rabo iska sheegsheega marka adinkii aan la hadashaan ma aha inaad ka mustaawo hadii aan musweyni hadaa aan musweysin ninka waa kugu weeraha qorto ka siiba yaa ahay walaal laakiin aniga cudurka ma ogeynay ninkan shimis ku dhaca buris badan kaan ciil badan hadii ciil qofka san noqnaano sidoo kale dil sheegay aniga booy cabris yaa haaruntiisa waa mar walba aniga booy cabriya abaana hata cudurkan ka cabsanaaya ha aniga markuu cabburkayga bato inaas fogaareeyaa ayaan rabaa ha aba subax dadka tacburinaysa iska daaya waxa weyn weynayn aniga waa ujeeda in sharuucdeeda ay dhaqankeega usnil culsaaday laakiin dib ma lahan illa gabadhii laga aroosay leeyahay in tarax tagin macneega ma kasan idiga sharciiga ma bedelaya aniga okay baba basharena si wada la sheekadan dadkan waa jinuul laan ma laakiin suqade ninkana la tashaa abuu kale waa ku tuuga arooska ila iska dhamaaha ninkan leeyahay kali waxa ka baqnaa aan garabki istaagnaa isu gaarin ahsan tabii kiiga abtiga waa ka baxsan insha Allah waxaan ku dhaysaa duwa bis kaadiya ka fakatay ha hey ma miyaa laakiin abuu markii meesha ka soo tagay dhaadhaar iyo godgoontis ama si keenay oo sadu hub isoo qaadaha soo keena riyama ah riyadana ada xurwa kale riidas ku khayir miya umalay ma ku khayir min abuu aniga hadda xaligi aan rabaa inaan sameeyo kisee aniga waxa sameeyna wax ha ii sheegay riida ana iska leh ninkan intaas ka soo galay laakiin riida ana iska leh xurwa ay adig dagaalka bad intaas ka dhaaftid riida da ka soo kacay ma ha sameeyna ii sheegba hafiis kaantiga adeesha ii joogay uu khayli hay kabaran ma han sameeyna adeeshan ku soo xusuus adeesh maanta qadada lagu balan ma hadira ha gaashan la qadada ku balamiyi waan imaana ka warnahe meesha galay adiga ya marka waxa la iga raba sheekada asi aan ku sameey galaaska aan ku tuuri amal ii kana martida inaan hawdooda kiciimo ha been tismaayeen aan ku dhahay ha wali maanta wa maanta la ogaan la katina leeda oo maskax leeda oo waliba go'ankaagu adag yahay maanta kale tuu ina ka faa'iideysta janiskan ha beer dareen oo ku baryaa qatar noqonaysa markaas ayigu ogtahay aan ku dhahay inaan weeraro ii kodan rashinkan ku dhahay aad iyo aad soo macaan badan yahay ka maan kasta disaan cun leed wacayin leed yarkeena wacayin leedna wacayin leed walaal walaalkii ma ahe warano wataa wadaagana waaba ku dabaaye nin
بويل كيسا أقوني واي سديرة وروغة ولاخا نونوغو نونوغو ألقا قوي محرطة إيشاك بي سي عمل سوحني ما لبي بيخسوه يا بي لا روسك لقى قاري أنا داي باشالنو أنا فصحي ها ساسو يا جر ألقو جيري محافظ حكرتان ولا شيء انا حر اي وعبا ودما وددها ويلي معك قال ما انت غريس اسعي واسكو ددر سما بنتي سوي لباتن سنه دمو هيا ديت كيغا حتى اني عقلك لك صورتا خنجبيني نعي في ريوس امسي اجك بده ها موسى اديك كان مجدا دمر كان وركي سجلي صوب واحد برتاب كان نفتك اها كان واكو دعيها كان اي غوت مشان كك اوكي قولوا المكان مدن المكان مكان واكو بري واو بها نو انا قدرت يدنو هيا بو انا كان اي لاف يو انا قادم اي واو صوبت وركه انا كنت ساوي دمر يا غيركي بعد شيء عيدنكي سمانت اني سو دغينا مخدي ورمك هايسا انا خبت دالغا وحبا كابسن باشا كانت ايام كدغينا بچاو كورو فديا محلدا ها بچاو كور جوغا مانتا وانا كنا ها بچا حني واي دغالك اني لا بلاوا ورك اني لا بوبو ما حيغي خادي سين يشاغا بي سولنتين السورا عن قدا ايركي ارنتا وح كقبو بچا وحل رو انا غانت كدغتي ادغي وحبا كابسن حتى كدا خيناني تيم كي غبو تيم محوا بلوني ما دلوسا hadda boo jeeda kalsoon inaa lagu qabo dadkaas maanta soo galeen gacanta laga rabo inaa ku soo dhigtan kasino saadu ciidankiisa maanta subaxnimo inay soo galaanan war bixintiisa ku haya walaalkay ama sunta apa ma ku gudahay wiilkii guriga markaa ay keentay waxaan soo xasuustay hooyada sababtoo ah mar ayaan wada deganaa jirnay anigii adiga iyo waliba hooyada run ahaantiina farxaddaas lacag ayaan ka doortay aniga middaasina doqonnimo ayay ahayd maantana ayaan dareemay inaan aad u khaldanahay iga raal nagaaba maxaa yeelay arrinta hooyo ayaan kaa qariyey mowqifkayga markaa gaaro waxaa ballanaa adii hooyo inaan isku kiin keeno weri waca seliyela see waa adiga riyadaad inay kuurmoobayso lama rabo riyadaad say kuurmoobaysa haddaan weriyaal wacan arrintiisa arrintaaba haddaan waca ii dhegaysta aniga haddiin ahay isbatoore iskuduux waxaan u sheegaa saadu ii dadkiisa inaan u soo socdo haddii imaqlan inaan u soo socdo isdiyaariyan haddii kale dil tooga shan ku xukuma aniga been ma sheegay markii socdo daaqada waa soo jabay albaabku waa soo jabaa intii ciiga jajabinka isdiibaano fiiri ninkan xadkas ka baxay waa ku tuuga ninkan isla hadda waxaan rabaa inaan casilo adiga si degdeg ah meeshaan igu keen or way dhegaysa adinkaba waxaan idiin sheegayaa saadu nidaam iyo qorshe ayuu ku socdaa haddii aan khilaafnana waxaad ogaanaysiin saado inuusanna sii daynaynin taas la socda markayga si fiican u dhegaysta bambay waaba joognaa dilli kalkata iyo meelaha kale o dhan waxaa rabaa in hawdooda la xiimiyo oo marka la baaba'asho meeshan ay wariyaasha ugu waraystaan waryaha wax meesha taagan magac maskiin ma laga ahaa isbatoore dhuuqdhuuqo waa la dhahaa magaceega haddii la raban markiin xanaago isbatoore awaraawuwan baxsadaa aniga booliska markiin soo galiy waxaan ka ballan qaaday dadka dhan inaan burcadda baabi'ihaayo waana baabi'i laakiin nasiib daro meshii dadkaas aan ku baabi'ihaayay idinka ma joogin sababtoo ah saacaddii dhimashadiina wax ka dhinneed aniga isbatoore khatar inaan ahay adoogay baasas xalaal ku soo shaqaystay xamaali ahaan intaan ka soo xadiyaan ku dhahay khamraan ku cabi waa iskhasaari haddii iskhasaari idinkana waa nigu khasaariha ballan waaye si ulantiin isku soo duuba agteeda imaada niman haddii tiin iyo haddii naaga tiin baa dalan adiga xaa taraysa adoogaha beesa ka haddood qamar ku cabtee armeeshan sagaanta ayaa lagu maqaarsiibin maxaa waaye wejigaan la soo xiraay ma iga naxiyay beerka ma iga gooyay arti adiga inaan caan kaa dhiga dartiisa ayaan wejiga usoo xirtay ee adiga baxba warka iska fadhiiso dadka markaan hilfa waayahay axsanta buu aadaloodo dadkan mishiinada ay fulinayaan masaakiin fara badan ayaa ku le'an karta marka waxaa laga rabaa inaad ka hortagto adiga ardila ninka Thank you.
حرام صادل تدي سادو دبل اللي فيها شيء سويدل لولك أيام كداري هادو كقصبيه سادو إنه بمبي لوح صار ديكو واسعنتها هقول لك أنا هرأسي وضو أما سنتها سوحو ناكسن وحا هالكا اذي كوغير انا اي شاك الاسبطار اسودوق نسيحة لاف خمري وقاوي كدبنا او شاك سادو عيدن كيسي نصاقبت نداس نواحو كما جيران آنيقا نانكا بوليس كأنا رالي قيرينكا بحيها نينكاس مردون آنقا وافيني شاينا من بلوان لاغ جتان له ميدان مي آگه سوح وناكسن ورخاضة يال ميت كان وجدين روكيو اي وحاسو شقي جيري ننك سادو لا اي اديق انا وعانكو شيغا دمير اي فرصة دي اسلا داخان دمير ما نخاي فرص مو قدو اديق انا وعانكو شيغا ايقا مركز قيلي هاي وحددت انس قنينة لروالاكي خنينوغا ياريسي انا اديقو خنينة تاس بران واي horta waxa idin sheega warbaahinada waxa waaye in dhaha iyo dhigaha iyo afka bulshada been inay daabacana looma baahdo dadkan oo kale aniga waa arkaana waa dadku waxay rabaan iska qoraan bulshadana indhaha ka xira laakiin aniga ma yeelay isbitaal isku dhuqanahay waa ka tas bas bas tas taa iyo qadaa sidii am soo gasta laakiin hal gabar oo baahanahay ka waranahay aniga arta ku hadlay ismaata ma haba sabay atara disguulaysta gabar mugu soo orti jirno ma shumi jirno aniga waa raba fiiri laba xataa waa heli kartaa dikeenis aniga okay aan ku ahay labada ii keen ma isku ma la keen kara sabay ada wax walba in lagu harkaa war riyada qofka inuu asaa ku imaado ma oo yaa ima hay sheek qofka asugays asaa ku imaana asaa wax walba ku dhameeyna riyada qofka ka dhiga ha saas waay no ay no fadonta ay akhay allah everybody welcome to my party Yeah, I am giving welcome. My name is Kapti Kanakam. Ena paite pacha ni danda, ni kosa techa kalakanda.
gali kaka pantali paka udali ante yatta kaine vestayi tirigi tatayi nike vachaida bipi katra sapno ki rani adiya varena gani suji bike si pani Welcome, come na peru kanaka. Hey, kallo bivache, yeh pari ki dora ka. Kidoste bede ke dikhon ni saaja, chala chuko kunte chala roda raka. keyo inta soo sano wixaan isku soo xirxireen oo isku soo kakabeen ninka fashay waa ninkan waliba waxa waa qofiyanka booliska way ahay taqaba hol burad qarkood waa laga yaabaa in si fudud lagu qabto laakiin saadu ma ahayn nin fudud lagu qaban karo qorshuhu dagan cid isku dayi karta malaha inay baabis alnino yo jir waqoma bocha Bad shaam markaa aad noqoshay in aad cabsi bad ayaan ka dareemay waxaan ku hambalyeena bad shaa inoo mar dhaw gacan isku dili doono halina ayaa jiro oo bad shaa gacan sar la leeyahay waan gashaan la aniga aan la shaqeeyo mi fanti yaa waay booliski ishaa ishaa yaa waay booliski شك هضل يا واي بوليسك بوليسك يو جاي ورما ايشكت باتشا ايا وحلا شقيه نين بوليسه اولا انا ورق واه اورتر باشا ورا او شكي موقته اسكلو خوش ما قبن اسوغا قبته ها وارون اسبطور اسكو دوق انه نين عيدن كان ديل اسكداف نين جيب سي حتى ما قبا كار اني مره على لويناس وركي اي وحن ربا باتشا يو نينك بوليسك اي اسلا شقيان أنت هذا كل شيء أروز كان سوسو ده نفتا بعرير يقولون قتاني قال تعال السو بنوني لحد ودان بيجي دمنا هاي قط دمنا استرا يدشين بالله إيه ده يا أخي إيه ده برا برا موريا رب سوو أكو قال أروز كان إنا دستيد ما ويمادي مس إنا دتو مس إذا ومادي أو قبر تعدي عدي فتي ساي كانوا قتي دت كده أنا وشيء يعني إنذر ما هي ودينا أنا ما يا ودي إس بطارس كل قبر دينا أسار يدان حقله kunjaran ku sheeg waxa aragtay soo dhaxgelin lan ku dhaa dhaxdad ka taaganta mar walba sarta sidbaba hada xanaaqin laakiin waxaan ku weydiyay isbitaal isku dhux usna fikirkiisa riyadan saqajnimada maxaas ka wada isheeg maxaan ku qadayn ma weydiinahay marka arabo aday xanaaqin waa ku tuuga qofta amay ogaa heeriyada yaa u sheegay dabal yow riyada hada way abis xanaaqin abu ams waa ku tuuga aniga riyadan ana qarsahay shib ii dhahay adiga ram ninkii qabaarta noo soo gudbin jiray waa la dilay taasna waxay cadeyn u tahay in saado magaaladan uu joogo saasartay waxaan rabaa ila mishinkan uu ka soo gabagabowaa in aan la ogaanin adiga in aad baadshaah tahay sida ula soo howlgalkaagana dhameeyso dad kale inoo ogaadaan iska daa hooyada dhashay toban mishinkan baashaana okay ma seen tale hadab ilaa adiga baashaa la sheegay dambiilaha ween oo booliska raadinaya ilaa adiga soo ma may hooy la kiin waxaan ka dhageysanayaa malahan waxaan ka cabsanayaa dhacay aniga waxaan ka cabsan jiray dambiilina noqoto waadna noqotay inta aan noolahay wajigaagana hay hor keenin hooy baasha waxaan u noqday walaalkay sidoo madaxiisa sidoo madaxiisa sidoo madaxiisa sidoo madaxiisa sidoo madaxiisa hooy waxa soo dhahay ka horan wuu imaana salaam hooy wax salaam walaal waka khaadi wiilkay sidoo wadu socota mareekanka oo socdo xitaa fursad miisina ismaana qulo qulacda adiga hadu soo dhahayna danaa soo dhahay hooy mar walba garab asina miya asaga aniga koob kaaran ku maqnaa iyaga ayaan soo dabacay walaal si markii mareykanka aad tagto kafe aad cabayso aad aniga hooyo noo soo xasuusato annagana mid aan haysana aan kugu soo xasuusano ma aragtay walaalkaa siduu kuu jecel yahay walaal hooyo kan gacantaada oh daqiiqad walba waxaan rabaa inaad aniga igu soo xasuusatid ka warne maka raynino aniga hay hooyo mar walba sidaan isku ogaada labadii hooyo aniga sideeda ahana laakiin ninkana lagu laabantaa ka shaqa manaa iga shaqa qabtaa
ها محايا لا أديك وصيني سهم وينه محام رأيك كدوني ما وضن كأي وش غي ست علمي قاعد كو أنت كشقي كو كشقي كل عبدا دبالي واحد مفهمي كرت أديك ساس ميا ورهلا وضن ش هذا ما نسا وضن كأي نهوس أوديك كورن أوكي دي ملاها أديك بنغالور سهين دي ماها مح أتقي ويس وش غي سويس إيشك مح أديده أديك ماشي مح أدي ويس ها هاي فيري ورالك إلا يرانتي سأيو كل جوج أنا نحن ربعنا كل جوج هدرتان ديدا كلا هاي ولالكي أنا جو أير أيو جيت كي أجسوق هذا أول كيس ما إلهو بكرة مركا بريا مرض مدرسان وهاش أقو بحال ربع شام قول فنهاي لا هذا ممكن كان أبين كان وكح مع إيران نق مرض من ولا محد عنا إيران نق أنا كوري واي هاي واي هاي هرتويل كي هاي مرة تروح أنا قي هاي نيدا يا بريا هاي بصدي انصح المامي رالي هذا يا اخي يلك هيك ترتيب يا سيدو اسكجر وفي انا يعني وفي انا صوت صحي واضح لنا كن صعنيو صصع ولا لقينا في الضبك واك بغاني لقينا في الضبك واك انا مقلص عليه في رشيد كنت اضرب كدب مركان وصمينا بارتان وحان اوغان قرحه كدعي مقاهد غولشان ان او كدنب نينك لو مغعاب سادو تاسو اي كو وخليلوبين ددوينه اد فر بدن حكومه دلك انديانا waxay u balan qaaday dadoyna meesha wax ku noqdeen inay magdhow siin doonto wala jornaalka maareeyta qarax ayaa dhacay masaakiin fara badan way ku laatay ka waran maxaa ka macnaa mar walba dhacdaa walaal hadii aniga aan ku jir laha maxaa ka macnaa ma leeyahay walaal shacabka India gaajo kaliya ma aha waxa la inaayo ee bur cadan iyo mafiyadan ayaa si baabe inaayo hadii aniga la igala tashan laana xabadan saf kala mari laha saf kala mari laha tani aniga ciidan ma noqon rabi in aan abuu ku yeesho ama aan hanti ku yeesho ee waxaan rabaa sadu يا حلفتيسا إن أنت برجوي أضطك مساكين من تهدي جودة عباي مركب صوبت لي وودي محتها محايا لأنيق تابرك وانصوم مري واحد البابا لمبرون أيام كان نقضي محاكل في مركب دبل إني ديرو إيش أكتريه الله يشهد صوبت أس محلي جودي عيدا لما وأبها أبها يا كودي دن إنها عيدا نقط مدلوا تنسى نقرأ أيه أبيه دنتي محتها صوبت جودي أبها ونوليه يا نك هذه أبها بئر بتتأسى دو أيوم قايد بين حقوق وشقيا مكاو سياس دردد أي الوقتي قفك مركو عيدا نقناه وحا مهمة إنو فمي النظيف أكلشته ما هين سيدا أدقو كله مدلا عطان صناع يا وحا مكو تلجري سادو يا حلو فديسة سيدي عمكو باب بإن لحب ويسو رتوب ويسي أبا حرفدي أكو شقي سناي وكفا إيدي سنواي وحوق عن يرأو نقضي نيك اللي يجري سادو أبا هو حرب أدي هايدا إنو إندي إذن كوضا لكن هايدا أياك مال حدا يكتا أرنكاس وحونا أكو شكي نيك اللي راسادو إن أدي هايدا مقايد قرح كدعا كل متين sida darted ayo abaha u qoosay oo saado dhankiisa ugu joogay balse maanta indhahaaga waxaan ka dareemayaa in aad tahay ninka ugu horeeya ee saado gacanta ku soo dhigi kara mid kale waxa warbixin ugu soo gaartay saado iyo xulufadiisa in ay magaalada meelo badan qallaas sameyn rabaan adigoo fursadaas ka faa'iideysanaya waxaan ka rabaa in aad qallaasahaas ka hortagto anigana waxaan fursad kuu siinayaa in aan abaha dambi la'aan ka dhigo ee diyaar muuta arrinkaas ii sheeg hadalye waxay ugu balan aan mowqifkayga ugu horeeya in aan saado ka dhigo saado ka dhigo
sidaas darteed ayaan operationka baadshaha ninkan ugu diray. Mideeda kale waxa uu ka hortagay xulufada yaryareed ee saado, wuxuuna badbaadiyey shacabka hindiya dhibaatada ku imaan lahayd. Teeda kale waxa uu sameeyey aabihiis oo waddaxan ku socda ayuu jidka toosan ku soo celiyey. Marka wiil la heli kara maaha wiilkan. Wiilkaygii waan ka xumahay, khalad ayaan kaa fahmay. Dhib ma laha hooyo, aabba mar walba adoo ka shakayn jiray. Aawa isaga. ilmuhu markay qalad galaan waalidkooda ayaa toosiya, laakiin adiga waalidkaaga ayaa toosisa. Hooyo adigu ku dhashay ma khasaarin, ewee faa'iday. Dibadda markaan joogay wixii aan kugu sameeyey haddaan soo xasuusto anigaaba isku xishooday garaalow. Xataa waardiya waan kugu diray aniga, aad aan ku xumaa raalli ahow. Hadda adiga suxaaskay babeenta ma ahayn, haddaan kalmaya ka waran. taas mid fududaanaysa ma noqonayso. Wadogta aabahayga shuruucdii se u adag tahay ee yaa faansiinaya. Shalayanka baaraan degay, maxaa yeelay waxaan diyaariyaa cayaar aan caadi ahayn. Ramraj, ciyaarta inta ka dhacda waxaan rabaa magaalada in laga sheekeeyo. Taas adiga ma ogiyo waa ka dhacaysa, laakiin hal mid ii sameeya ninka isku dhuuq la dhahay qamri maanta laga ilaaliyo. Intaas la ii sameeya ma heli karaa intaas. Socda ilmo, alaan qofkii dhan dhibas qaba isku dhuuqa ilmaha xataa waa ku kasaayane ayay ka siwaaya. Maka ma seeroosa haat ilmaha dhib maada, laakiin maanta waxaan kaa codsaaceeb mara uu familka inay ku dhacdo waa ku tuuga khamraha cabi aniga darteeda maanta. War naga tagaan qudha familkaaga dartiis maa khamru dhafa adiga adiga ninka familkaaga waay ceebta soo gartaad nolka soo gaaray yaakhi maxaan jiraa ishaeg bortos kaali yaa waxkan maya aniga hayi maad celin ee gabadha maad celin ayadaa wax walba ii sheegtay. Waa mahadsantahay gabadheyda adigana. Ay waa ku salaam. Maanta waxaa balooma leh arooskii runta bay la isdhacay. Aroos koolbaj maya kaftan waay maalin farxadeed waay walla kaftan maa seewa adinkaigaarkii arooska intiis dhammaan markiino nunugo iyo baadshaa wixii ka dhexeey inaa ogaatidaa la rabo. Anaa war idiin hayo sidaan rabaa inaan idiin sheego. Feri nunugu ninka la dhahayo nin khataruu la kulma moogto habeen kasta telefon kula hadlaa weliba marmar waa wada kulmaan. Magaciisa waxuu ahaa baadshaa ma aha baadshaa naftirkiisa waa habeenkii waa wada kulmaan. Weliba wuxuu go'aan ku gaar ninkaas inuu labadiina idan cuno. Adiga ma arkin? Ani ma arkin mugdiga ku jira wejigiisa waa arki waa, laakiin waa go'aan adag yahay. Go'aan buuxuu gaaray ninkan waa xanaaqsan haye labadiina. Muxuu yahay go'aanka? War labadiina inuu idin rabaa. Weliba nin kaleo saddexaad sheegaasiid aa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 a
dhalaasiinaysiino dhudhuuqo ninkay dhahayn dhudhuuqo ha ku fardi baaba igili igili sariirta hoostiis igili salaami qasa adigaan kugu talagalay aleeka alla raaman ballanka qaadi maanta ma cabay yani saas ma waa balan waa iga qaaday khamrada ahayd ballanta laakiin cabitaan caad u cabi kartaa saas adayta ay keen cabitaan caad u keeno aday abuu ninka ma banu kanaa maanta sheekada ma xiska wada ii sheegbe ayaa la weydiinay ma taqaan isku dhuuq la weydiinay riida isma laho runtaa waa هذا راكنا شرابك لا والله حب عن ماي كنتي هذا هو كوم عذر أب هاي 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 ألقى كم قدرسة هاي ها قدرسة هاي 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 متكلم كوسا درا يقول دل دل كلام أبي تانكي ولا حد لا غشيه أبي تانكس
خلاص بني عبي كرلا ماشي ده وقت هرا يا سوكين دي بس بري حرام ساعد وعد ما عيارت ما بلاو ما قبلها غرغا وحدنا انا ديش بلابين مرك ايو سوينا يا قبلها غرغا انجر دول ما كساين اسكراف ديلو يا نيك اسكولا ما انجر اني ما يسوخ اي بحيايا سو ويني ما ودودو بني عيارت مركز انا بلاو جير انا بلاوا كبر يا كريشنا يا ما حتى عيارت عياري سروه وروا عيارتي جنق عيارت عيارس غشي انت قمر اسكو صدر دش عيارتي جنق نو عيارس حتى وحانيتو ورنغا فريس ورنا مصادية انت زمان قمر اسكو كان صدر دش في مسرح الناس وكرسا خاب دراز اسكو ما جادش وارن صدق يجيو انا سررت هذا كو كاتيدا كو عبون كاكسني هدا قال قمر ماشي جرتو ور عيارتي دي رقم كان انا انا نقصو قرا وحتى قال ما بلايت مصلحه الرام بلاوي يا اخي కట్టుకున్నాడు వదిలేశాడు అయ్యో పుట్టింతోళ్ళు తరిమేశాడు కట్టుకున్నాడు వదిలేశాడు ఒళ్ళు ఆటకు వచ్చినోళ్ళు గుడివాడ ఎల్లాను గుంటూరు పొయ్యా تبر واي خمر دمو اي وترسيميا يا يدين ترسد اي شاغب خلط كلام واوغان ادي واي ما حنسمي انا لكن على سيس خمر ما اوسيسي خلط كي ايك ملها يا له اي شاغ نيك غورت اروسو خمر دا نيك غورت اروسو انكو دا عبتان خمر كو دور مجددو اوه ايغاركي نيك واخ مكو شيغ ادنا اي شاغ هو واخ شيغا اسياب خمر تعبان لا يجركي وحن سوبينا انك سوا سو افدوينك بعدنا بدارت يقسك ماركنو اقرمت او خلينا اوصل شيء جيمبر اضو اشون جنو اكي يجركا معني افدو بكرتين وري اسكو شي حاجه اسكو شي حاوي اي هاي سي سوداي انكو دوي حلفو فورتي حران واي حران يا وانا شكا دا سي تي بالا ديك له هديك له محسمه ميتلي خطر كاي خبل كاغا ما دمان كو داي وريا هوي هاي سيدي كاغا خاوي ميا ما حدا هادي ما حدا اي شكبه وحول بوا وقال خمرغا نا او درسا انا سمعت له سو ديغا ساميا ساي كان نقط اي شكبه يلك صدق قلت محو خلنا راسك كفته مو جرا سوا ولا كفته ما كفته ميا شكل اس ناقص خمس سيا واي اصحابي هاي سيدي قال نهرت اس قحو خادم يا سيدي اي لاف يو سويها انا لان عاي يريد يوجع لي اندي سي الياس بحر السوق حتى عفين انك محسوقي عفي سوي دي سقود ابتك هذا واه ديك القبد واكو دي كل عفنا وجهن كما العفنا السقا عفنا اي ويل كيك يا عفي سوي دي سنقدا شرفت اذا كاوي هذه ما حشرف لا ذا هونغرسي وحنا سوي جيجين بارا وكاتي يقال كاغا نوجدها سخجانات عقلي دم لازم ميا جيم باريو يا امس حد كذا سوق زنتي انا ما فريق صوتاجي انا ما حد كاي يقدبي مني كاي يدافع وجيجين ماركي كاري وركاد ورا ديك صوتيت واكو جيجي دا اوغاوي حتى بوكو شاغيا انا افتي جوي ها كاري يا اخي هذيك ساندس قد غشام حلا اسكرت اسدال والبعروسك كنسلنا انت سافرنا ها عروسك دم بوكنسلك عروسك هذا حلو كيف يمسك ولا قبل ما كان ورنا قلت لك بعد قبل تاع كادمتي
baxaan ku dhay gabadha afkiisa soo urooyay iga wadkan fiyaan ku dhay bas bas isdaj markii ma dafay fiir indis ilyas xaras leeyahay isoo qabtakan gaashalla taala sidoo arooskan inuu baaqdo horta dan ayaa noo jirta maxay halkan gabadha aadan loo guurin ayaaba dambiyadooda banaanka ay soo baxay ka warada soo saxma ram ha warunta gabadhan wajigeed markan fiiri aniga runta qof kale ayaa u qalanta asagu ma qalanta Rangoli, rangoli, rangole Singari kukkallo pongale Rangoli, rangoli, rangole Singari kukkallo pongale Patoochire katale Patoochire katale Sikoochike petale Sikoochike petale Pagati nalem katale Tari bote katale Pandetlo pilla nijaya patale Hey puli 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 rara puli Pali pali andalani nike bale Ye kali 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 meri masak malle Vila vila mana lile jallo malle show waxa uu kamid ahaa ciidamadeena raga ugu daacadsan marka inaan ogaano familkiisa waa midan ku qasbanaa kid mahadsanid taweer gabadheed mahad celin looma baahna wax kale oo baahatan walaashay ila soo socodsiiyo waajib ayaa nagu tahay war askari dominico wadan ayaa anaga askartooda wax naga qaadi waayeen adigu hal shakhsi ah ayaad rabtaa inaad arrimaheena baabiiso anigu waan ogahay adeesh inuu ciidamada buduudaas gacanta u gelinin aaway ninka kula shaqeeyo ii sheeg baadshaha war hal askari oo sida adeesh oo kale ah haddii uu kuu soo go'ay ma waxaad mooday ciidamada dalkeenna inay adiga kuu shaqaynayaan dabadhif ku noqonayaan waa u dhimanaynaa dalkeenna hey filim ay ugu darabtaa anine sababtoo ah waxaa telefishinka arkay geesinimadaada filimkaaga super hit waay saas darteen kugu imaa yaa ifiirsa tony markuu igu ka arko waxaan rabaa inuu joog ka kaadiyo haddii iska kaadi waay anaa dhimanaya hey هاي اوكي محا عدو تني مدى جدا حسن من غدها سوحيتا لعقوس اويدي انا لعقت واوديد اسنا وحنا انا روران اي صوت ادان كو ايمال ساس درتنا كو ايمال ويجيغا حمر ججب محاسو اكاد ويجيغا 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 انا مال فيلم كدوبا رادينا علي قعنب ويجيغا سوق بالكو اكاد يا محاقو داري كبارو ايسو درو ابتي اويا هم اوكتا ويجيغا كوتك سو اكاد محاقو داري لبرو فيانا والا سعودين اكيد سوق بحلا سو اكاديمي جيجا معنا دات كان كو شيوي دربيه بك سو ببوخيان بو ايابانا مارك بروبليم كسن ما قبو يا الين اني كلي جاي مجي في مريو كنو غاريو يا كو دريدان كو خدبا حتريش ده يا وا الى جلوس انا اكل جلي مارك انا يانو تولوي مالي احمد شمالي كو تو اه وا كسي حد ما الحسوس فورتي سمير كان يا وا يشاك به فوت فانتاستيك واي دوله تاعي
danka camera diyan jooga fardi malasta jooga ba ayo abbas fardi malasta ma jooga ma ayli misayasi dawa hadaake ya yaqo adesh li lof sadu yo abba john kan hadira kam iso khatal misfirin duwa wa kabe kan tu gas ikan lakin wa ria ria wa sawa ria la wa kasar ana jik dawa ma akarta sharof wa kana ninki madcisno hesen wa imadi an midesino filna afar bir i hayirna sawa adik majmi wa idni sinna sawa ya warkas edan ku dhacni filna hayir mi i wa has wariya hoy adiga ninka ma ku aqdig i shakbe ma haysin qela naga daf baacha awi puf kas ku jira wariya baacha ma haywe di anyway maxay qadaysa ishaqbe shaqad wariya mar labaad gacan hadii i qadid indhaha gacan isha ku saara ogow muguday ah ma dhacay runi aad ku manjo runi gaad si maad meesh ma nago dido ishaqbe bis waan la dil anagan am go meesh shibde na na wariya ani ma gacan i qadaysin in ko aqay jogti ma gacan i qadaysin oo aqan ma leeda ha ana iska la aqan ajra idi ko dhan ana ala in le afa ku kashay warkaa wabti amaniga amuse bufle bufla daay wariya saligna oo taliyo idin kirigina ma ni taliyo wariya jiranti waad waani xaraab ninji fariyadan iska lama haydi beesin idin ka yaqay xaqawji fanaan sheekh bal riidan qofta u sheegto ku dhamaatay hadii uu sheegana riidan wa bulbureyno maya ma dhici karto ma sheegay aniga ya hadii sheego wa dhimaa wa ku tuugay idin hadii sheego wa dhimaa sarataani way dilale sawa hadda sheego wa sidoo dhimanay saago ii khaba ii khaba شك هاي شك ورسك شك حتى ما شك شك هاي شك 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 ويا ريال لسك جوك دواي دي لسكينا ما حواي سان ريال عمل هذا وجوك دوغان وحتى افواي بس وان ككاو ريال ما يا ريال وكاكا سنكلي هاي تاغني سنكلي هاي تاغني سوماليا كابلاني واك كيف هذا فكري ما شيك ابو شن دقيقه انكم فكر لا سي ريال ككا واني شيغا وكتوغا وايا بنش سانك Sankale ai tagine sankale ai tagine Somalia ka ale ai kawala onaka sudu ron sankale ai tagine sankale ai tagine Somalia ka patan hajare hajare ha ufi madente oish adoga banya sisu chifta arkade hotel mas chifta de wariya aras ma ku jirtaa kaabriya kaabriya ka ma soo qarantay ka hay wa soo kaay mujaddido ha riyale lisko gaay rumay oo imaadan saaman san talama a ifirne soo jogso soo ka riyadan waxay gali ram raj ram raj away isha isha gaay de oo say khatali wa kana wa kana nika aras oo sharha ams واسي باشا باشا وسوق النفط الكي سوا كم باشا دي لو وعه شاروخا نمحا لو وعه ورني كان موجيدي سما دريمي كرتان سيدا زرتيد ايام باشا اوغو مقع دريانيا ما فهمتين طغمية باشا انا وانين ادو مسكح بدن محايلة اسم طور اسكو دو خلقان اسكو مقوصن ايمانينا اساق ايا سوا ديك سدي سي اوغو اغادا ماش ادينك ايا جوكتين صوتا وحا ادو وات كاتي سي اوغو اغادا ماش ادينك ايا جوكتين nena machine kan wuxuu sameeyay riyad soo urmay machine riyad aad laha kusoo door riyad riyadeed kaas max kasmay waya asig wadi anaga wadi riyad ku jirtaa hada riyadana ali qas ku tahay shaqada riyad ka tagtay rumiya abu riyad ma haa hada ogaa isa bufle laakin rafaat kan riyad maxas igili us isheeg babu maano anin kaas waxa sirba hal eri asku meel gar halkii erin aad aan naqati hadish meeshan amniga ma suqna kala kaptarno dalab si aan buuraha korkood ku fuulo Raj Sin, waqaashan la buliska.
وانا كان اغوي يمد هول قال كان نوحا او بلابي ما لنتي اذنك دروغة دينا قعنت اللو قدقي لها يا اخي خير اطور لك دقا خفي عنيت يا اخي سادو نين كان اساغون دريس سيدنين ايو مافيا دا بابيه بل معامل اينا اساغون لبسان انو كوكو سامين كرو وكو جرجر ايا كورنا ده دوغن يو عمقا باتشا مدى لباتان سانا اي ايقو قوبا ايان بوليس كي انديا عد ايكان تنوالو اي ودن كان لكن ادقا واد ايقا بادش اي وح على الوحة درابتي ويدي ان ايقا اوكلي ايقا افصح سادو هل اسكر او دمير لاوا ايا لنكا اغا سوان مري مالا سعطا لبس كان قدرين إقليمين إنو حقيقة كلية مقعينا واناق راج معني سادان كوفا سيرانا وانتا قال كي اندي مركو سعادين مسكي بدبادي إسلا مسكا سعوك على ايان ربعانيان ودن كيية إن ام بدبادي اني قونا نطلوكو كو قدرين مالا غايا بإن ان كاهرو ولي اي وان قد بتاقنان ايا باتشا خلابك على هدا صوت غاجيسو وحدو غاتا غاشا الله اينو نو مغيهاي ninka ashar soo biyo ya filinkii ama ator la uga dhigtaabo ashan badanaan ka arkay asli ator ka dhig tarii dadkan xiyarimo wax kuma lahan aniga magaalada ka sameeyay qaraxi weyna dadka masaakiinta ku baabixisay waxa kamid aha walaalkayga sidoo laakiin maanta gacanteeda kamid badbaadis meel kasto tagtina waxa igu balanaya kawkasiyo balantan hor u qaaday maanta waan oofiyay dheeshana way dhamaatay aha arya bacha adiga qatar tahay dadkii oo dhanna waa lays laakiin ana iga tagtay adna waa joogtaa ana waa joogaa laakiin ada hadda dhimanays waa ku kawina waa ku joocnaa ana ma shee haajir aya ken ana nasiibkay fiirnaa ma aan jira bacha baa ku bari xanuun waxba
ماري بريشك باتشا وصو أفجره مانت إنان دعيسني وارك سبتا قبرتني عسكري عريوان إلي تاس دعلمه أب مانت مركان أركي أدي وفرح سمحان أخذ قف قرون كجير أقولاستي وكالك ورن قرون كدي كجيرتن كوان كسينا ميلي بالباقي ميلي خبيا فيلم كان محلل استوديو فرانش لي واي وحفظني لاي تنادي تنادي تنادي
filimkani waxaa dib u habeen loogu sameeyey Fambroge Productions Studio, Bern, Switzerland.